الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa ilaahay mahadiisa inay inoo bilaabanayso muxaadaradii saddexaad ee mu'tamarkii islaamiga ahaa ee qabatay jaaliyadda koonfur afrika ee Soomaalida uuna soo qaban qaabiyay majlisul bayaan oo guddiga dacwada qaabilsan ah majliska dacwada Soomaalida qaabilsan. muxaadaradan waxaa la yiraahdaa duruusun wa cibar fi sulh al-Hudaybiyah. waxaan rabnay marka intaan la gelin inaan laba nuqdo baraarujino. jadwalka saad u aragtaan gadaal waxaa kaga qoran jadwalku markasta wuu isbedeli karaa maxaa yeelay culimada xanuunsan karta iyaga isdhaafsan kara muxaadarooyinka oo maxaan ku dhahdaa mid muxaadaro lagu soo qoray baa laga yaabaa sheekha kale inay isu kala wareejistaan sidii baa dhacday. maxaan ku dhahdaa cashirkan hadda la galayo sulhul Hudaybiyah sheekhu wuxuu go'aansaday in laga dhigo laba jalso laba muxaadaro laga qabto midda hore oo maxaan ku dhahdaa sardul qisada iyo say u dhacday iyo lagu keeno iyo qaybta labaad oo ah maxaan ku dhahdaa fawaa'idi laga qaatay qisada isaga ah. intaas waxaa kaloo isbedelay muxaadaradii bacda al-maghrib loo بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، اللهم هذا سكاله تبارك وتعالى إن وافجي إن السنة معنا كلنا فائدة سنة، وحنا لله ويدي سنة تبارك وتعالى مدة قابنا المشى فردنا إنه ميزانك حسنات كإنه صاره، وحان مقلنا إنه إله نبوء أنفع تبارك وتعالى. قصة كسابسا هشيسكي حديبية وجانب كم ذا جوانبتي نبينا صوبناها صلوات ربي وسلام عليه سيرة ديسي إيوه انتي أونولا dhacdooyinkii waaweynaa ee nabigu uu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh mid ka mida waa saad ogsoon tihiin rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh muddo 12 sano ah magaalada Maka ee uu ku dhashay ayuu 12 sano dacwada ka waday. markii waxyi uu ku bilowday kadib 12 sano Maka joogay. markii inta la dhibay oo dhibkii ka batay oo la go'aansaday in la dilo lagaba takhaluso, yaa rabbigii wuxuu u idmay inuu hijroodo oo Maka isaga tago. wuxuu rabbi u diyaariyay tabaaraka wa tacaala magaalada Madiina oo labadii qoys ee Aws iyo Khasraj ee deegaanka u lahaa magaalada Madiina ay nabiga rumeeyeen sallallahu alayhi wasallam
meeshaasuu nebigu soo aaday hijradiisii caanka ahaa ee taariikhdu ka bilaabato ayaa xilligaa dhacday magaalada madiine markuu yimid waa la soo dhoweeyey labadaa reer kadibna magaca ansaar la yidhaahdo loo bixiyey oo rabbi ku magacaabay ansaar ayaa nebiga sal alla alay wasalam u noqday saldhig u noqday magaaladoodii bay ku soo dhoweeyeen heshiis bay la galeen dhiig iyo naf iyo xoolo inay difaacayaan magaalada madiine markuu nebigu yimi sal alla alay wasalam sanadkii koobaad wuxuu ku mashquulsanaa dadkii magaalada deganaa iyo heshiisyadooda qoysas reer yahuudeeda baa magaalada deganaa heshiisyay kala qorteen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ansaar oo dadkii magaalada deganaa ah iyo muhaajiriin oo raggii nebiga maka kala yimid ee dhulkan aan ku dhalanin ah ee kor ka yimid ah ayaga laftooda walaalayntooda iyo isku xidhiddooda howlo adag buu nebigu sal alla alay wasalam sanadkaa hore ku mashquulsanaa sanadkii labaad waa ka sanadka ay dagaalka wada galeen reerkii uu ka dhashay ee maka ka soo eriyey ee quraysh dagaalka caanka ee beder baa dhacay dagaalka beder ayaa sanadkaa labaad dhacay sanadkii saddexaad isagana waxaa dhacay dagaalkii uxud oo magaalada madiine nebiga lagu soo weeraray sal alla alay wasalam sanadka afaraad duulaamo badan baa jiray oo nebigu sameeyey sal alla alay wasalam sanadka shanaad cala araajix dagaalkii weynaaye isbahaysatada axzaab ama khandaq ayaa dhacay wixii sanadkaa ka dambeeyey markii dagaaladii isa soo bahaysatay allah tabaaraka wa tacaala uu nebiga uga hiiliyey oo ay guureen oo inta ilaahay dabaylo iyo ku kiciyey qabow markay muddo bil ah magaalada maka dul fadhiyeen magaalada madiine ay dul fadhiyeen ayay qaxeen markii dambe iyagoo wax guula gaadhin sanadkaa markay laabteen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam al'aana naqzuuhum walaa yaqzuuna wixii hadda ka bilowda innagaa ku duuli doona ee iyagu inagu soo duuli maayaan isbeddel weyn buu ahaa dagaalkaa isbahaysatada wixii ka dambeeyey weerar madiine ay ku soo qaadeen taasaa ugu dambaysay wixii intaa ka dambeeyey nebigaa weerar ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh sanadkaas shanaad markii uu dhammaaday sanadka lixaadna la soo gaadhay ayaa nebigu wuxuu go'aansaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh mudduu soo moogaa beytka ilaah inuu cumraystuu damcay inuu cumraysto oo uu maka ka war doono oo cibaadada cumrada uu soo guto ayuu go'aansaday saxaabadiisana waa ogeysiiyey waxaa laysu diyaariyey in la soo cumraysto xaggee lagu soo cumraysanayaa waa maka makana yaa haysta quraysh baa haysato nebiga ay colaadi kala dhaxayso oy dagaalsan yihiin laakiin caadatan waxaa dhaqankii jaahiliga jiri jiray islaamka ka hor oo carabta dhaqan u ahayd khaasatan quraysh oo beledka ilaahay iyo kacbada gacanta ku haysa xataa dadka ay colka yihiin inaynan u diidin kacbada iyo cumrada iyo xajka iyo inaysan u diidin cibaadaadkaasi inay dadku xor u noqdaan ama col ha ahaadeen ama nabad ha ahaadeen nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh sanadka lixaad ayuu marka go'aansaday inuu cumraysto bishii dilqacda ee 11aad ee sanadkaas ayuu marka nebigu ambabaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo madiine ka ambabaxay wuxuu wataa oo nebiga la socda rag tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1,200 oo nin ma 1,500 bay ahaayeen ma 1,400 bay ahaayeen ma 1,300 bay ahaayeen riwaayaadku waa isku khilaafsan yihiin laakiin 1,200 bay ahaayeen 1,500 baana loo badinayaa inay ahaayeen raggaasuu nebigu kaxaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ujeeddadu u socdayna dagaal ma ahayn
wuxuu rabay inuu soo cumraysto cumrada soo guto kadibna uu soo noqdo dhacdadani waa dhacdo marka aad u qiimo badan oo taariikhiya fawaa'id aad u fara badan baana ku jira iyo duruus aad u fara badan oo dadka muslimiinta ah noloshooda wax badan saameyn kaga leh faa'iidooyinka iyo duruustaasi marka qisada ku jira siduu sheekhu sheegay waxaan ugu talagalay inaan xalqo kale kaga hadalno oo dambe laana faa'iidooyinka laga faa'iideysanayo aad bay u fara badan yihiin laakiin horta dhacdadu say u dhacday inaan xalqadan kaga hadalno say u dhacday heshiisku see ku yimid iyo nebigu sal alla alay wasalam seebuu ku galay iyo tafaasiisheeda ayaan ugu talagalnay insha allahu tacala inaan fadhiga kaga hadalno nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh qisadan masaadirta xadiidka sida bukhaari iyo muslim iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo kutubta siirada kulli way wada qorayaan dhacdadan heshiiskii xudaybiya nebigu marka wuxuu ka ambabaxay magaalada madiina markuu marayo meesha la yidhahdo dilxulayfa waa meesha laga xarmado markaad madiine ka tagto ood cumro ama xaj u socoto meesha laga xarmado waa meel magaalada 10 kilomitir u jirta ama magaaladiiba hadda ay gaadhayba meesha markuu marayo ayuu nebigu sal alla alay wasalam xoolihii uu waday ee hadyiga ahaa xooluhu uu waday xajka ama xaramka uu waday ayuu nebigu sal alla alay wasalam qoorta wuxuu u geliyey waxyaabo calaamaad oo lagu garan jiray xoolaha hadyiga ah yacni kabo la googooyey iyo calaamaad noocaasoo kale abaa qoorta looga laalaadin jiray ishcaarna waa ku sameeyey oo kuruska inta la dilaaciyo ayaa dhiigga kuruska ka soo dareera ayaa lagu tirtiri jiray kuruska dhinacyadiisa ama dhinac ka mid ah marka neefkii sidaa lagu arko carabtu waxay u yaqaaneen waa neef hadyi ah oo xaramka u socda lama taaban jirin xoolihiisii sidaa ku sameeyey nebigu sal alla alay wasalam xoolihii u waday hadyiga ahaa kadibna wuxuu xarmaday cumruu xarmaday cabsi baa jirta marka waxaa jirta quraysh iyo qabaa'ishan dhexda deganba waa laga baqayaa aamin ma aha nebigu marka wuxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin yacni wardoon ah ama sirdoon ah ayuu dirsaday oo reer khusaaca ah oo gaal ah qabiilka reer khusaac u ka dhashay qabiil waxay ahaayeen nebiga si ay isugu xidhnaayeen nin reerkaa ka dhashay oo war u keena oo bal waxyaalaha jira u soo ururiya ayuu dirsadoo wuxuu yidhi jidka iiga horreeyo bal jidka waxa ka jiriya wixii dhaqdhaqaaq ah iiga warkeen iyo quraysh waxay rabto ninkii waa tegey wuxuu tegey meesha la dhihi jira maka waa soo noqday nebiga meel cusfaan la yidhahdo maka aan ka fogeyn ayuu ugu yimid isagoo war wada markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ka imid buu yidhi quraysh qabaa'isheedii niman la yidhaahdo kacb binu lu'ayi ayagoo jamciyo ururiyey axaabiishta waxaa la yidhaahdaa waa dadka kulubkaanka ah qabaa'il isbahaysatay oo yar yar ah baa axaabiish la yidhaahdaa marka quraysh iyo wixii qabaa'ila yaryar ahee yacni waxa weeyaan bahwadaag ay ahaayeen ayaa is uruursaday oon soo arkay buuri wajamacuu laka jumuucan ciidamo fara badanna way kuu diyaarsadeenoo way ururiyeen buuri wahum muqaatiluuka wasadduuka can ilbeyti wamaanicuuka buuri wayna kula dagaalamayaanoo dagaal bay isu diyaariyeen beytka inaad tagtood cumraysatana kuumay ogolo way kuu diidan yihiin aniga markaan soo arkay xaalka jiray xaal aan lagu ogolayn inaad soo cumraysato dagaal lagugu diyaar garoobo laysu kaa diyaariyey wey saa ku talagal nebigu wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caadadiisan ahaan jirtay xaaladaasoo kale markay ku soo korodho saxaabadiisuu la tashan jiray ilan ilaahay baa amray washaawirhum fi lamri la tashaa la yidhi saxaabadaada
saxaabadiisii uu la tashaday wuxuu yidhi arrintaana soo korodhay warkanaana yimid mid ma samaynaa qabaa'ishan yaryar ee is-uruursaday ee dhexda inoogu jira deegaamadoodii iyo carruurtoodii ma u dabamarnaa oo ma ku habsannaa ayagu meeshanay ciidamo inoogu ururiyeen dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodiina waa ka soo tageen intaan u dabamarno gadaal ma kaga nimaadnaayo xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo waxooda ma la wareegnaa ayib hadday markaa fadhiistaanna oo ay meeshoodaa joogaanna ayagoo xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii laga qaatay bay meeshaa joogi hadday yimaadaanoo isku dayaan inay weerar inugu soo qaadaanna dee waynu iska celinaynaa luqun ilaahay gooyey bay noqonayaan oo waynu ka takhallusaynaa taa miyaynu samaynaa mise waxay idinla tahay inayn intaan faraha ka qaadno ciidamadan is-uruursaday iyo waxooda iyo inaynu uun baydka ilaahay u qasadno iska soconno wixii ina soo aadana markaa aan iska celinno labadaa keen samaynaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh yacni inaan iska soconno jidkeena iska hayno ciddii markaa inugu soo gardarootana inaan iska celinno iyo nimankan jidka inoogu jiray dagaalkeenna isu diyaariyey inaan daba marno oo aynu ku habsannoonu cagta marino waxay ka yimaadeen labadaa keen yeellaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh abubakar baa hadlay oo wuxuu yidhi ilaahay baa garan buu ilaahay rasuulkiisaa garan laakiin wuxuu yidhi innamaa ji'naa muctamiriin walam naji liqitaali axad buu rasuulka ilaahay cumraan u soconnay buuri cid inaan la dagaalana maynaan u soconnin muhiimaddii aan madiine uga soo tagnay dagaal ma ahayn laakiin waxay ahayd inaynu baydka ilaahay tagno soo cibaadaysanno soo cumraysanno walaakin man xaala baynana wa bayna albeyti qaatalnaahu buuri ciddiisa baydka ilaahay iyo innaga kala dhex gasho isu keen diidda kaa waynu la dagaalamayo waa hurtila kaasi dagaal ka fursan mayno laakiin ciddii kale yaynaan dagaal la raadsanin aynu jidkeenna iska qaadno soconno markaasaa nebigu sal lla lay slam fikraddii iyo ra'yigii abubakar buu ku qancay markaasuu yidhi faruuxu idan ina wadiya marka ina socda jidka ina mariya wixii inaga hor yimaado oo ina celiyana waa iska celinaynaa wixiina soo warana waa iska celinaynaa cidna raadsan mayno socda buu way socdeen mar ay jidka bartamihiisa marayaan oo meel dhaxa sii socdaan ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ninkii la dhihi jiray khaalid ibnulwaliid meel hamiim la yidhaahdo ayuu ciidan ku haystaa buuri waa meeshay sii mari doonaan meel ka mido ciidan sahan ah oo fardooley ah oo quraysh ay leedahay ayuu meeshaa ku haystaa buuri ilaan rabbi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh rag sirdoon ahoo wardoonana wuu dirsaday oo macluumaadkii wuu hayaa xagga rabbina tabaaraka wa tacaala waa lagala socodsiinayaa wixii jira saas daraaddeed waxaa loo sheegay khaalid oo ciidan fardooley ah wato quraysh ah baa meesha hamiim la yidhaahda jooga oo idin sugaya markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam fakhuduu daata alyamiin dhanka midigtaa ina mariya waxba yaynaan isku aadinine midig aan ka marno oo intaan gadaal ka marno aan dhaafno sidii buu yahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagii ciidankiisii khaalid ciidanku watee fardoolayda ahayd intuu daba maray ayuu khaalid wuxuu ku baraarugayba ciidankii oo dhaafay oo bustiisii ay meel aan yacni aad u fog ay ka sii muuqato ayuuba ku baraarugayba war ciidankiina goormuu ku dhaafay khaalidna wuxuu wataa ciidankii ay qurayshiba isku hallaynayso fardoolayda ahaa waa meesha hadda laga yidhaahdo tiknikada ciidamadii tiknikadu wataa qurayshi ay isku hallaynaysa isagoo wuxuu arkay la dhaafay oo magaaladii loo dabamaray oo xaggii magaaladii laga xigsaday ciidankuna tegayba oo bustiisu meel fog ka sii muuqatuu ku baraarugay markaasuu orod isii daayay faintalaqa yarkudu nadiiran liquraysh orod buu marka iyo ruclayn iyo fardihii oo eriyo yacni ka gaadhsii buu isleeyahay nimankani intaynan magaalada gelin oo aynan quraysh weerarin warka gaadhsiiyo bal digniinta uun ka hormari igii dagaalka u joogay naftiisu waxay noqotay oo muxuu ahaaye bal dadkii iyagoon war haynin oo warmoogayaala yaan la weerarin bal warka gaadhsii
meeshii buu marka ka orday ciidan Khalid marka waa gaal Khalid marka waa gaal oo ciidamada fardooleeday wuxuu wataa Quraysh dagaalkii Uhudna ee saxaabada rag badan lagu laayay 70 nin iyo ka badan lagu dilayna ninkii sababta u ahaa buu layntoodu ah oo ciidanka fardooleeday Quraysh buu watay wuxuu soo islaami doonaa mar dambe heshiiskan Xudaybiya wixii ka dambeeyay soo islaami doonaa isagiyo rag la mid nabigu marka sidaas uu sameeyay salaatu rabbi wasalaam alayhi markuu dhaafay oo uu marayo meel la yiraahdo meesha heshiisku ka dhici doono oo Xudaybiya la yiraahdo buur ka yara koraysa jid ka soo daadago oo buurta korkeeda ka soo daga thaniya la yiraahdo halka markuu marayo Xudaybiyana marka uu ku soo dhaadhacayo Xudaybiya marka Makka u dhowdahay waa meel aan Makka aad uga fogeen oo la isku hayo ma xaramkay ku jirtaa mise xaramka way ka baxsantay meeshii markuu ku soo dhawaaday oo uu buur ka soo daadagayo ayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam hal buu saarnaa tiis oo la dhihi jiray Qaswa hashiisii uun baa iska fadhiisatay waa dhaqaaq weey hashi nabigu saarnaa hal caanay oo geela ugu orod badan oo ugu xoog badan oo aan laga badinin oo caanay hashi iyada hayde nabigu saarnaa ee Qaswa ahayd meesha markay marayso waaba iska fadhi jilbahay goosatay ba ma dhaqaaqayso wala canaantay hal tu waxa waa geela marka la kicinayo arabiga hal ba lagu yiri dhaqaaqi weeyday isma dhaqaajinayso waxay ku adkaysatay inay fadhiisato dhaqaaqi weeyday markaas dadkii waxay yiraahdeen khala'atil qaswa ala la hashi qaswa ahay waa daashay qaswa waxay socotaba maanta waa dhaqaaqi la adahay way daalan tahay bay dadkii dhahay markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ma khala'atil qaswa wama dhaka laha bi khuluq mana aynan daalin dabeecadadeena ma aha buu nabigu sallallahu alayhi wasallam lagumana aqoon jirin inay daasho haddana ma daalin buu nabigu sallallahu alayhi wasallam laakiin maxaa dhacay laakiin habasaha habisul fiil hasha waxa celiyay oo socodka u diiday allihii maroodiga xabisay oo socodka u diiday amar rabbi baa saaran maroodigaasi waa midka suuratul fiil ay ka waranto alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil abraha ninka la yiraahdo iyo qisadiisu qisaan ahayd ninkii reeyamaneed asalkiisuna uu ahaa xabashiga ahaa ee kacbada ku soo duulay ee ilaahay tabaaraka wa tacaala kacbada markuu ku soo dhow yahay bayna mina wa muzdalifa wadi al-muhassar halka ilaahay tabaaraka wa tacaala shimbiraha ku soo diray isaga iyo ciidankiisa iyo maroodiyadu watayba lagu baabi'iyay maroodigii ay wateen meesha markuu marayo kacbadu duulaanku yawaana gaal meesha markuu marayo maroodigii ugu weynaayo ugu horeeyay maroodiyada baa jilbaha goosto socon waay way garaacaan ma dhaqaaqay xaggay ka yimaadeen haday u jeediyaan wuu socon haday kacbada xaggeeda u sii jeediyaan oo ay garaacaan muxuu ahay isma dhaqaajinay halka kama dhaqaaqay marka nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam allihii beedka iyo kacbada maroodiga ka qabtay oo ka xabisay isagii baa hashana xabisay ee ma hayso daalna ma hayo doqonnimana ma hayso dabeecadana ma ayna lahaan jirin nabigu sallallahu alayhi wasallam marka amar rabbi baa saaran nabigu sallallahu alayhi wasallam markaas rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam والذي نفسي بيده لا يسألوني خطة يعظمون فيها حرمات الله إلا أعطيتم إياها meeshaas uu nabigu dhaartay wuxuu yiri waxaan ku dhaartay allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee quraysh maanta i weydiisan mayso qorshe ay ku weyneynayso ilaahay xurumaadkiisa iyo beedkiisa ilaa haday ila timaado waan ka ogolaanaya qorshe kasta oo qasadkeedu uu yahay kacbada iyo beedka iyo xaramka hal la weyneeyo qorshe kasto noocaas maanta haday ila yimaadaan waan ka ogolaan buu nabigu ku dhaartay sallallahu alayhi wasallam intii markuu yiri ayuu markaas oo go'aanka uu qaatay waa hashi la canaantay markii la canaantay bay booday hashi la dhaqaajin la mar hadduu nabigu ballan galay kuna dhaartay wax alla waxay maanta la yimaadaan inuu ka ogolaanayo uu qiray hashi marka waxa loo ogolaaday inay socoto xagga rabbi baa laga fasaxay markaasay bilowday inay boodo oo socoto
أي مركا قد قشي أو باللوضي نبي صلوات ربي وسلام عليه حديبي ومركي من ماشا هشيسكو كدع دونه أي رسولك يمي صلى الله عليه وسلم ميل بيير وآدو بيير بيهت ميل بيير لقد مرتو بيير بدن أن لهين بيهت لكن وحوقا دتكو بيها كم ميرتانو قلبه وحوقا يسوم ما حدبا حوقا يسوم ما حدبا أي كم ميرتان وآد بيير ودتكو قرة فاسين markii kun iyo dhowr boqol oo meeshii ay soo degeen oo ceelashiina iska diyaar yihiin intii meesha ku jirtayba waada la fuuqsamayba eber dadkii qaybtoodii dambe waa ooman yihiin nabiga uu yimaado waxa rasuulilaahi oo biyo la'aan baa jirta meeshana soo degnay ceelashii waxoogaagii maxmaaxda ah ee la miiranayeen dhamaaday dadka intoodii kalena waa ooman yihiin markaasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bahal la yiraahdo gabooye oo leebab uu ku wato leebabkiisa ugu jireen oo waa harag leebabka la gashado ayuu intuu leebkiisa ka soo saaray oo uu u dhiibay buu wuxuu yiri ceelka ku dhex leebka qaad ceelka ku dhex rida leebkii bay qaadeen markaas ceelkii ku dhex rideen ceelkii biyaha laga laa hal mar buu intuu soo maaxday buu buuxsamay markaas inta laga dhargay oo xoolihii laga waraawsaday baa isagoo buuxa laga dhaqaa riwaayad kale xadiiska waxay tilmaamaysaa meehe nabigu intuu weysaystay oo biyihii uu ku weysaystay ku tufay ayuu yidhi biyaha iyaga ceelka ku shuba labaduba wuu sameeyay sida saxiixa biyo uu ku tufayna waa lagu shubay leebkiisina waa lagu riday barakadii biyihii waa barakoobeen oo markaasaa ceelkii biyo laga dhirkaa ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaasaa dhacday meeshii baa marka nabigu uu degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh meesha marka wuxuu ku sugayaa in ay wada hadallo iyo waanwaan dhex marto isaga Quraysh oo loo ogolaado muhiimadu u socday oo ah inuu soo cumraysay inay Quraysh ka ogolaato meeshaas uu ku sugayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh Quraysh markay maqashay Muhammad oo dhowr iyo muxuu ahaa kun iyo dhowr boqol oo nin wata ayaa Xudaybiye idin degan oo meesha soo fadhiistay Quraysh waxay u qaateen inuu dagaal u socdo way argagaxeen oo way isku naxeen oo Makka baa laynoogu soo galay ninkii intaan Madiina ugu tagnay 5 sano ka hor ina jabiyay oo dhawax inaga raacay oo intaynu ku noqonnay layna soo garaacay baa maanta kun iyo dhowr boqol oo nin 310 buu watay maalinkuu Badar kaga adkaaday maantana kun iyo dhowr boqol oo nin buu wataa magaaladii Makka iyo reer Quraysh argagax baa galay waa la cabsaday war maxaan sameeynaa nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu damcay marka in dagaal looma socdo muhiimadu dagaal ma inuu badani ku kalifto oo qabsado mooyaane ka maarmi waayaan mooyee laakiin maqsuudkoodu waa umro inay soo umraystaan nabigu marka wuxuu diray salawaatu rabbi wuxuu damcay inuu diro nin saxaabadiisa kamid oo ergey ah oo isaga ka socdo Quraysh gaarsiiya مسجك يا رسالة النبي صلى الله عليه وسلم عليه وحو أصعد قريش عد جارسيسو صحابة دي سنة كاملة أي مركز النبي قدام عليه صلوات ربي وسلم عليه إنه درب عمر بمركز وياه عمر بوياه روح العمر وحن روا إنهم قدروا أود ما كتكت أود ياشي ريق قريش الله كلانت وأتكبع بعصوحا أصعنه وأتكعد ستين آي نوع قلادان إن عمري سنة وبيت إلهي تقنه كدبنا عن كن نقول عمر عرنتي مركو النبي صلى الله عليه وسلم وحول عمر رسول الله ليس لي بمكة أحد من بني كعب يغضب لي إن أوذيت به رسولك الله مقالة مكة هل نين أورير كان كرنا شيئا وحدين لي دمو إي عراني أما إي هيليني ما أجيبه خير كي علبا وضع الله حيوان لأن غير كيس قريش مكرش وغير مكة لكن وقالوا رجي مسلم كهذا مركز إسلامه رجنا غير كودو قالوا بها هذا رج المادي الردي أو يوضع قشين أو أدي الردي أو الدفاع باكرة حتى مسلم بها هذا رجع قاركينا من قدام قنا يوم تشرو وغير كيس يوم بيعلو ذيهم عمر روح رسول الله أنا يوم كوحنا أتذي كرين هل نو إن هذا كي قدام قنا يوم تشرو ساستراد المشو ملا يعني وحويان وجهك سين كرما لكن واحد شرا عثمان با ugu dhaama buud عثمان ayaa ugu dhaama ee dir عثمان ba
dadkiisa laga yaabaa inuu laga helo dad difaaca oo nabadgelyo siiya oo ammaan siiya ilaa uu muhiimadda soo guto ee Uthman u yeedho xayla reerkiisa ayaa meesha degan waxaad rabtana isaga gaarsiin markaasuu nabigu Uthman ibn Affan u yeedhay quraysh buu u diray wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa anna lam na'ti bilqitaal dagaal inaanaa u imaanin naga gaarsii وإنما جئنا عمارا وحان نمد إنا عمر قدن بسان نمد وادعوهم إلى الإسلام إسلام نمنا نقوي يربو انت كليها كو قاب سنين مهمة بان أسعنا الأشياء ورميو الدين تقاتو توحيد كقاتو إسلامنا كله والدين تأوبندك سيا يلبو وأمره أن يأتي رجالا بمكة مؤمنين ونساء مؤمنات فيدخل عليهم ويبشرهم بالفتح وحاجري مركع dad rag iyo dumar isugu jira oo mu'miniin ah oo magaalada Makka ku noolaa oo dad tabartaran oo aan hijroon karin oo meesha dib lagu hayo oo la ciqaabo oo yaani aad ugu rafaadsan magaalada jiray wuxuu nabigu ku yiri Uthmaanow waxa kalood samaysaa markaad meesha tagto dadka mu'miniinta ah intaad u tagto guryahooda ugu tagto waxaad ugu bishaaraysaa magaalada Makka inay gacanta muslimiinta soo gali doonto dibkana inay ka bixi doonaan gaaladan maanta ku amar taagleynaysa ee ciqaabaysana magaaladu inay farahooda ka bixi doonto arinta ugu bishaare sabra ku dhig sabra ku dhig arinta iyadaana nabigu waa u sii dhibay salawaatu rabbi wa salaam alayhi ilaahi diintiisa wuu xoojin gaaladana waa laga adkaan cid dambo iimaankiisa qarsan doontana ma jirto sida gaarsiin saddex muhiimadood buu marka Uthman u socdaa inuu fariinta gaarsiiyo waxa ay u yimaadeen nabiga iyo saxaabadiisa quraysh inuu islaamnimada ugu yeedho diinta u bandhigo dadka mu'miniinta iimaankooda qarsanaya magaalada ku nool inuu u bishaareeyo saddexda muhiimadood baa Uthman loo sii dhibay Uthman waa tagay marka quraysh buu ku sii maray meel baldax la yiraahdo odayaashii quraysheed rag ka mid oo meesha joogu sii maray markaas waxa ay ayna turid wax gaad socotaa حاجه دونيسا مركز اوحد بعثني رسول الله ادعوكم الى الله والى الاسلام رسول الله باي سو ديري وحونا اي سو ديري ان دينتا idin ku yeeriyo islaamnimada wa ukhbirukum anna lam na'ti biqital waxaan idin sheegayaa inaan dagaal u imaanin meesha nin marka ay xigta ahaayeen oo la dhigi jiray abaan ibn saciid ibn al-aas oo qaraabo ahaayeen baa marka soo istaagay markaasuu soo dhaweeyay Uthman faraskiisii buu koreeyay markaasuu faraskiisii Uthman saaray uu la dhaqaajay quraysh odayaasheediina wuxuu ogeysiiyay ninkaasi waa magantaydii buu Uthman maanta aanu magan iyo nidaam waxa ka jiray jahiliyadii carabta dhexdeeda quraysh iyo qabaa'isha kaleba Soomaaliduna way taqaanaa qabaa'isheedu waxa jiray ninka loo baqayo nin kamida dadka magan siinaya ama mangeliyo sina waa magantaydii buu leeyahay hadduu magan ka dhigto cid u gacan dhaafi karta ma jirto marka wuxuu yidhi marka ninkaasi waa magantaydii anigaana uu magan ii yahay cid wax ku samayn kartana ma jirto wuu kaxeeyey faraskiisii buu ku qaaday magaalada Makuu geeyey Uthman markuu sii maqan yahay ayay marka saxaabadii nabiga la joogay ayaa waa la sheekaystay waxay yiraahdeen ragga qaarkood Uthman nasiibkiisa beedkii Ilaahay buu maanta tagay wuuna soo umraystay jaaniskaas uu helay innaguna ma haysano Uthman nasiibkiisa hadduuba beedkii nabad ku tagayo soo umraysanayo oo soo tawaafayo الله والنصيب مركز النبي وركي أشيغين النبي يقول صلى الله عليه وسلم ما أظنه طاف بالبيت ونحن محصورون ما ملينا يبوري عثمان إنه كعبد الطواف دونه عمريسان دونه إنه ميشن لينقوه ارتاقيه لينقوه علينا هذا عثمان قرنا يبوري شانس كستهدو أهلا إنه ميشن لينقوه ارتاقيه لينقوه علينا inuu isagu iska umraysto ma sameyn doono nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabadiisa maxay leeyeen ma uu dawaaf wa rasuulullaahi maxaa u diidan bay dheh wama yamna'uhu ya rasuulullaahi waqad khalas
asagooba intuu gaadhay jaaniskii helay maxaa u diidaya inuu dawaafo cumraysto markaasuu rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam daaka dhanni bihi taasi waa sida aan ka filayo buu Uthman haddaan aqaano sidaasaan ka filayaa buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa yatuufu bilkacbati xataa natuufa macahu kacbada ma dawaafi doono ilaa aan la soconno la dawaafno nebi maxamed oo gadaal jira jaanis baad heshay ka faa'iidayso Uthman ma samayn doono buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tayib meesha iyada ah waxaa dhacday marka xaaladda iyada ah waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay ka mid ah muslimiintii iyo mushrikiintii baa isdhex galay oo dhacdo yaroo shil ah baa dhacay oo laysku yara dhacay heshiisku intuusan dhicin nin ka mid ah muslimiinta ama gaalada ka mid ah ciidamadooda lama kala foga oo gaaladuna meel dhow bay ciidamadoodu joogaan quraysh nebiga iyo saxaabadiisuna meel bay degan yihiin oo xudaybiyay degan yihiin waa lays hor fadhiyaa marka nin labada kooxood mid ka mid ah midku ahaa lama yaqaano ayaa marka wuxuu tuuray leeb mise falaar mise waxbuu tuuray nin kooxdii kale ka tirsan baa wax gaadheen dagaal baa marka dhex maray dagaal aan sii weyneyn oo waxoogaa gacanta laysla gaadhay oo muxuu ahaayey eebooyin iyo leebab iyo dhagaxyaal iyo laysku tuurtuuray labadii dhinacna laysu habar wacday oo qolo walba qolada kaleeta intay diyaargarooday isu habar wacdeen oo rag la kala qabsaday qolo walbana dadkay qabsatay ay yani waxa weeyaan ay ka dhigatay maxaabiis intaasaa dhex martay gadaal dambe allah tabaaraka wa tacaala baa dagaalkaa kala baajiyey oo dadkii la kala haystayna waa la soo daayey dagaalkiina intaasuu ku ekaaday oo dagaal weyn oo baahay ma noqonin ilaahay baa kala baajiyey وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة إلهي با إيجانا قعمه هذا إذن كقبتي إذن كنا قعمه إن إيجا كقبتي إذن كو مكة بطني جيدة شوغا الله إذن كلا بايتشيوه يالك وحقاقا يركع أيا بعي نبي صلوات ربي وسلام عليه حالة مركي هالكا مريس أيا وحا سوغا دي عثمان والد دلي شيء كذا ساتي sheeko ku tiri kuteen aan xaqiiqo ahayn ayaa nabiga soo gaadhay oo dhahaysa ergeygii aad dirsatay Uthman waaba la dilayba reema ka dilay xaaladdu waa kululaatay marka ergeygii bay dileen oo Uthman bay dileen dagaal markaas lama huraan waay saxaabadu marka nabigu saxaabadiisii marka wuxuu ugu yeeray in ballan la wada galo bay'ad la galo bay'adaasi waa bay'ada la magac baxday bay'atu ridwan laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara geedka hoostiisa markay kula mubay'unayeen oo ballanta kula galayeen ilaahay baa raali ka noqday mu'miniintaas saxaabadiisii uu yeeray imaada buu ballan baa la galaya muslimiintii waa soo kaceen geedkii baa la hoostiisa la isku yimid geed aad u weyn oo nabigu hoos fadhiyay baa lagu soo ururay fabaayuuhu ala alla yafirru waxa ballan ay nabiga kula galeen in aysan cararin dagaal baa la gali rabaa hal isdiyaariyo dagaalku markuu bilowdana ninka horay inaad u socoto mooye lugtaada gadaal ha u soo qabanin yaa ima inaad adkaato yaa ima in lagu dilo laakiin wax la yiraahdo carar oo dagaal u gadaal u guro ma jirto riwaayad kale waxay leeyihiin ballanta waxa lagu galay waxay ahayd cala al-mawti in la dhinto in la dhinto waa isku macna dhawi inaan la cararin iyo in la dhinto waa isku macna dhawi adiga wax weeyaan dagaal adag oo lagu hoobto oo maka lagu qabsado oo quraysh lagu edbiyo oo loogu aargooyo Uthman dilkiisa ayaa ballantaas la qaatay nabiguna saxaabadiisa uu ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh ballanta iyada ah ee nabigu uu la galay saxaabada Uthman baa ka maqan waana ninka sababtiisa ay ku timid heshiiskaas ama maxaa dhihi lahaa bay'adaas bay'atu ridwan nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Uthman maadaama uu maqay asaga gacantiisa midigta ah bay'ada ugu qaaday oo gacantiisa midigta intuu sidaas yiri
ومدة بدحدا أنصاري أي وحول هذه لعثمان تنواتي عثمان بالنبي يقول صلوات ربي وسلام عليه ومقية لكن بيعدي سي بلنتي سي أنا قعنت إذا أقول لي النبي يقول صلوات ربي وسلام عليه عثمان بن عفان سببتي بين كتمت بلنتينا وحبوب كقلي ودي النبي قال صلوات ربي وسلام عليه قعنتي سكريمة أقول لي مركي بلنتي لقلي أي دمات أيا عثمان والصعداء يمد محل لها عثمان بالدلي دجال بالسودياري عثمان كي والدلي اللي السببتي سبب دجال كوكو إيمان لها أو الصعداء أيا إريد كسوقله والنبي قال صلوات ربي وسلام عليه مركو صوقله أي مؤمنين توحي كويل هذا المسلمين توحي كويل هذا الصحابة دي توحي كويل اشتفيت يا أبا عبد الله من الطواف بالبيت عثمان قال الله ما أنت طوافك كعبات كن ولا طيب ده الحمد لله جانس بعضه هش وعنا نهلين بعضش واتكبر التبي ده كعبات طواف كده مركز وحول بئس ما ظننتم بي واحد يقفل ليسين يسيدات إما ليسين حما والذي نفسي بيده لو مكثت بها سنة ورسول الله مقيم بالحديبية ما طفت بها حتى يطوف بها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي بان كل دارتي هل سنة هدان شوغو مكة رسولك إلهي الحديبية لغو هرتاقي وميشن لغو عليني أنا قلنا هل سنة آن مكة شوغو ما الضوافين بوري إلى النبي قول الضواف سيبان الضواف بوليه لي محمد وميشن لغو هرتاقي جانس بعد هالشيء أدوغو اسكسوا الضواف وكفا إليسو ما يبوري واحد إيما ليسينا وواحد بوري مرة سميين حتى سنة هذا يقول قالت ما سميين رضي الله تعالى عنه وأرضاه مركز وحي بعدين محو هاي ولما وحي يلي قريش مركان أتجيبون وحي يقول هذين طواف وحي يقول هذين محمد يرجس إنه كعبة يبادون الطوافان تايسن هم بري كاجل المدع كرته لكن أذيع عثمان أها وحبك ما قمنا الطواف بيقول هذا هذا طواف أما نك صاحب كأمية واندي ذي إلى الطواف ما الطواف ما كسر نقدم مركز المسلمين توعي هذا صحابة توعي هذا كان رسول الله أعلمنا بالله وأحسننا ظنا به رسول الله وحوها نيتك إلهي النووي يقان نوونا ما في عم بوهيوله أديك أنا وانا يقان إلهي وانا يقان عين السيدو ملايين من نقطة النبي صلوات ربي وسلام عليه عمر أيها وحوها مرك النبي قعنتي سوهيي بيعده يبلنتا أيها النبي قلبدي سقعمود بإسهي مسلمين تي قدما مرك الله مبايعودي إلا نيل هذا جد بن قيس نين أضيئة وخير درنا أيها إسقوا بيعدي كبحي نين حب وهاي وتاريخ زدبنا أيها الله وضع المنافقين تي نين كان مويانا انتي كلا النبي بيعدي لقى صلوات ربي وسلام عليه رجع قارقود صلوات من أقوى عقله صدح قرب بيعدي كل نقضي والله مبايعودي هذا النبي بوأوية بيع الله بعد ملقى بيعة صدحان مواقع رضي الله تعالى عنه وأرضاه بيعة سمركة وبيعة الله بحده بيعة الرضوان رجع كقيب قلينا مزية خاصة إليه ورجع إلهي وكش سورة الفتح إنه الله كرر للنقضي تبارك وتعالى سيدا مرة يكسويه وعثمان صار نقضي واللي سيمت أي وحي من مركز اللي هذا بديل بن ورقاء الخزاعي الصقوي الله السعودان كوح ريخ خزاعة ريخ خزاعنا نبي إيجا وحكد حتى جاهلية دي وحي أهايين ضد سيرة النبي إلالية قبائشة دقن مكة إيجار كذا بل تهام قبائشة دكتورة قبيل كالريخ خزاعة اللي هذا قال كودي مسلم كودوبا نبي يلتشرين حتى قالوا هذا النبي قرب واحد صلوات ربي وسلام عليه مركب قبيل وحو أها نبي إلالية وإلا دباعا أقولين ووحي سر أي هيان نبي أوجد بيه وقال هذا مخططات كذية فرسمة ودي قرشها يوتان ولا النبي قال السعودية قبيل نوع عاسي أهان شري نين أضيق وضع هاي ومركب اللي يشري بدير بن ورقاء الخزاعي أو الصعدة أو كحر خزاعة إلا الصعدان فالنبي قوي من صلوات ربي وسلام عليه مركز أوحي محمد لمن اللي يشري كعب بن لؤي إي عامر بن لؤي وقريش وحنكا إمد بوري أيغو biyaha Xudaybiya tiradooda wax la eg meeshan ku soo diyaar garoobay
oo wata geelii dhalay ee haleelada ahaa oo nirgihiisii tircinaya geelu markuu dhalo oo nirguhu yaryar yihiin geelu tartiibbuu hashuna tartiibbay u socotaa waxay kaxaysataa ilmaheeda yarkee socod baradka ah marka geeloodii irmaanka ah iyo haleeladii iyo nirgihii iyo waxay ka naxeen oo dhan meeshanay soo tugaan buu dagaal bayna kuula diyaarsan yihiin yaan lagu dagin wayna kula dagaalamayaan baydkana kuma ay ogola arrintaa anaa soo taabtay maxamed uu isjir buu markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam innaa lam naji' liqitaali axad annagu horta cidna inaan la dagaalanno umaanaa imaanin walaakinaa ji'naa muctamiriin laakiin waxaanu u nimid inaan cumraysanno wa inna qurayshan qad nahakatum alxarbu buu qurayshna waxaa baabi'iyoo daciifiyoo wax qayrkeed ka reebay waa dagaal waa reerku ka dhashay dagaal baa intaa ka soo reeboo laangaab ka dhigay oo iyaga dhanba daciifiyey wa adarat bihim wayna dhibtay say u dagaalamayeen bay baabi'een fain shaa'uu maadatuhum buu hadday rabaan heshiis baan la geli buuri hadday rabaan oy diyaar u yihiin inaan la heshiiyo beddelkii aan inta soo hadhay baabi'in lahaa oon cagta marin lahaa diyaar waxaan u ahay inaan la heshiiyo saasuu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu calayh wayukhalluu baynii wa bayna annaas ayaguna inay heshiis ila galaan aniya dadkana isu kaana daayaan qabaa'ishaa kale iyo caalamkaa kale isu kaana daayaan farahana iga qaadaan iyagiyo anigana aan heshiis galno baan diyaar u ahay buuri ayaguna hadday sidaa yeelaan buu nabi yuri sal alay wasalam way arrintaa iyadaa iga oggolaadaan wuxuu yidhi markaasi way nasanayaan wayna tarmayaan wayna noolaanayaan hadday diidaan dagaal mooye wax kale hadday diidaan fawalladii nafsii biyadihi lauqaatilannahum calaa amri haada xal kale hadday diidaan oy nabad diidaan oy heshiis diidaan anagu iyagaa u turhayaa intoodan yartee soo hadhay inay baaba'aan baan diidana laakiin haddii dagaal laga kari waayo ilaahay baan ku dhaartay inaan la dagaalami oon kula dagaalami arrinkan aan wato korkiisa oo ah inay tawxiidkiiyo diin qaataan gaalnimadana ka baxaan xataa tanfarida saalifatii aw yunqidanna allahu amrahu ilaa luquntayda iyo jidhkaygu kala go'aan ama ilaahay arrinkiisa uu badbaadiyo ilaa taydii ay noqoto oo qoorta layga jaro oo luquntaydii iyo jidhkaygu iswaayaan ama ilaahay arrinkiisu uu hormaroo socdo waa la dagaalami buuri waa goorma waa haddaan ka waayo nabad oon ka waayo heshiis oon ka waayo war aniya carab isu kaana daaya idinkuna nabad qaata hadday iga diidaan dee iyaga u taallaa waay markaas budayl wuxuu yidhi warkaagaa waan gaadhsiin buu yidhi budayl odaygaa reer khusaaca wuxuu u kala dabqaadayaa fariinta u kala gudbinayaa marka nebiga iyo quraysh wuu laabtay wuxuu yidhi warkaagaa waan gaadhsiin wuu u tegey quraysh buu u tegey markaasuu wuxuu yidhi innii ji'tukum min cindi hada arajul warnimayo ninkanaan ka socdaa ninkan meeshan soo degay eed daqaanaan ee idinka dhashay ee intaasoo dagaal idin dhex maray eed garanaysaan ninkii baan ka socdaa idhegaysta waqad samictuhu yaquulu qawlan waxaanan maqlay buu yidhi hadda markaan u tegay isagoo hadal leh fain shi'tum caradtuhu calaykum haddaad rabtaanna hadalkii aan ka maqlay waan idinku dul akhrinoo waan idiin bandhigi ma idiin sheegaa waay diyaar ma u tihiin inaan farriintiisii idiin sheego faqaala sufahaa'uhum qabiil walba dadna wax magaraday leeyihin dad wax magaradahoo iyagu caatifo iyo xamaas iyo muxuu aha waxa la kala tuuro iyo aan miisaan badan iyo xikmad aan ku salaysnayn oo inta badan dhallinyaro u badan oo iyagu uun booda laakiin arrinta aan ka fiirsanin sufahadii caqliga yarayda iyaga ka dhashay quraysh baa soo booday markaasaa waxay yidhahdeen laa xaajata lana an tuxadianaa bihi wax dan a kama lihin wax dan a kama lihin xaajana kama lihin inaad nooga warranto nala dhaaf bay ku dhehen annagaa ku dirsannay annagaa warkiisa ku dirsanay hanoo sheegi saasay ku yidhaha raggii ahlu ra'yiga ah wa qaala dura'yi minhum raggii wax garadka ahaa odayaasha ahaa arrinta cawaaqibteediiyo waxay noqon doonto miisaami karay ee quraysh ka dhashay baa yidhi maya urkaadiya dhallinyaro ha degdegina ukaadiya taladiinni maa tiinni maa dhallinyaro dagaalan in la yidhaahdo mooye ra'yi meel u baahan oday bay u baahantay
sooma way arag bay u baahanta nin nolosha tijaabiyay bay u baahanta markaas wuxuu yiri uu kaadiyay waxay yiraahdeen haati ma samictahu war waanu ka dhageysane wal waxaad ka maqashay noo sheeg badhe maxaad maqashay muxuu sheegay markaas wuxuu yiri waxaan maqlay isagoo sidaa iyo sidaa leh qurayshi hadday nabad rabdana heshiis baan la galay hadday idin weydana waan iska celin aniga dadka kale hadday isu kaana deysana way nabad gali warkana ninkii ka wadaa ee bal xaalkiinu seewa maxay idin la quman warkii markuu u sheegay nin la yiraahdo Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi oo reer Quraysheed oo odayaashii kamid ayaa wuxuu yiri in hada qad arada alaykum khuttat rushd war ninkani wuxuu soo bandhigay qorshe wanaagsan qorshe aqliyeed qorshe wanaagsan oo lagu kala badbaadi oo dani inoogu jirto soo jeediyay ee aynu aqbalno nimayo waa aynu yeelno tala marbay kula simanta maanta yayna dhaaf waxa isagu u watana Quraysh oo raggeedii baa ku jira innaguna Quraysh baynu nayayna isku baabi'ina talada aan qaadanagu waxaana yeesheen wadacuuni aatihibu idaaya ana u tagaye fasaxa oo aniga idira Muhammad aan soo qaabile bal aan la soo sheekayste arrimaha laga sheegayo bal aan ka soo salgaara idirabu xalii itihibale ka tagbale ka u tago bal warka keen waxa la sheegayana ka soo salgaar waa u yimid Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi baa nabiga oo oday reer Quraysheed oo Xudaybi ugu yimid markaas wuxuu bilaabay inuu nabiga la hadlo salawaatu rabbi wasallam alayhi markaas nabigu wuxuu ku yiri hadalkii Budayl uu ku yiri mid la mid uu ku yiri Qurayshay ma isdayna nabad ma ila galisan oo sida ma ku badbaadaysan aniga dadka ma isu kaydeynaysan waxa idin ka soo haray wax yar weeye mise inta yarta idin ka soo hadhay baad doonaysaan inaan fuuqsado haddaad yeeli weydaan waa aniga idinka si adag buu lahaa hadalkii uu ku yiri Budayl laftiisii ku yiri odayga reer Quraysheed markaas wuxuu yiri ay Muhammad war Muhammadow ara'ayta law ista'salta qawmaka hal sami'ta bi ahad min al-arab ijtaha ahlihi qablaka Muhammadow ka waran buu haddaad reerkaaga maanta kulli cirib tirtoodan mid ka reebin oo maanta intaad Makka dagaal ku qaato inta Quraysh ka soo hadhayaad ewer ka dhigto waliga ma maqashay buu horta nin reerkiisa dhameeyay ma maqashay buu waliga taariikhda miyaad maqashay buu nin reer uu ka dhashay intuu dib ugu noqdo ewer ka dhigo baabiyo ma maqashay buu horta wa in takun al-ukhra buu hadday noqon weydo inaad ka adkaato Qurayshood baabi'isana oo takala noqoto oo laga xoog batana way macna fa wallahi inni la ara wujuhan wa ara awshaban min an-nas khaliqan an yafirru wa yad'uka hadday takala noqoto laga ilhelo laga adkaado ka xoog badanana aniga waxa ii muuqda buu Muhammadow raggan dhinacyahaaga ka muuqda isku halaynayso iyo waxan kulubkaankeed meelaha ka soo ururisay rag bari aan ku difaaci doonin oo garabkaaga banayn doono ka carari doono warniyo rag ma wada tide dagaal ha galin buu ku yiri waxan kulubkaankeed midba meel ka keentay wuxuu kulubkaan ugu tilmaamayaa carabtu waxay ku dagaalami jirtay reer ninku markuu ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo jilibkiisa iyo reerkiisa ka garab dagaalamayo geesi waa laakiin markuu ninkan ka fadhiyo uusan garanaynin war mafulay baa mise waa geesi ka xagga ka fadhiyana ma taqaanid mafulay baa ma geesi adiga laftaadu walbahaar iyo wadna kurkur baa ku dili sooma marka war waxaan kulubkaankeed meelaha ka kala keentay rag ka carari doono oo bari ku dagaalami doonin weeye Muhammadow laba gooraba khasaarad ku jirtaa ee dagaalka galin buu ku yiri laba gooraba haddaad baabiiso oo Quraysh ka adkaatana reerkaagii baad baabiis shisheeye ma haddii laga adkaadana rag ku difaaca meesha kuma wadatida wax kulubkaan oo ka carari doono warniyo dagaalka iska daab ku yiri waxa dhageysanaya marka saxaabadii baa dhageysanaysa Abu Bakar baa soo booday markaas wuxuu ku yiri umsus badra la tabu ku yiri anahnu nafirru anhu wa nad'u wuxuu ku yiri sanamka aad caabudana ilaaha u haystaan la talayda xubinkiisa taranka nuug oo muudsabu ku yiri maanaga ka tagayno ka cararayna buu ku yiri waay badriga
وقبضنا مركا اللقودة يهوانتا قيبتا يرتي كورين لقويو أيا بضري ليلة هذا مركا السنم كينا بضري جيسا نوب بكوير صعي أدقبه في الصومالي كلمة داسي كلمة يكون هذا بضري لكن أفككم بلارين كرو إن فهمتين بأمهم سوا سنم كيني وإله ديوا إلهي إني الصنم كأل عابدان إذن لوين حبن كيس إنتاد قبصة النوب بكل عروه ما نقول أن لا هذا هو كعر ريسان وني محمد بات كتجيسان ساسو كوير أبو بكر مركز وحول من ذا ورينك سواها الله يواكما رقوا إسيقانا ورقوا ضد الشيوة ورينك سواكما وحالين أبو بكر مركز وحول والذي نفسي بيده لولا يد كانت لك عندي لم أجزك بها لأجبتك به إلهي بان كبارتي حدو سنشيري لهين أبال هراء يقعان أظهراء يقول لهين أولا وليك أبال قدين هدين تشيري لهين وانكو جوابي لهين لكن إنا كو جواب وحا إيديدا نين أضيئة وقعان يقول أبال هين وأبال يقول أبال كاسو ولي أنا كو قدين وفيرس حتى قالبها أهالين waxaa jiray akhlaaq ay lahaan jireen oo aad u qiimo badan oo ka mid tahay ninka si kastood cadow u tihiin abaalka iyo gacanta uu kugu leeyahay way ilaalin jireen ballanka aad gashaan bay ilaalin jireen oo nabigu markuu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamu calayh inama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq waxa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan bimacna akhlaaq wanaagsan oo haysteen baa jiray ee dhammaystir bay u baahnayd أخلاقنا وناكسين لهاي وحاكمدا أبال جودكا نينكي قعان كله أبال كله أبال كوايو إلى لينشري أبو بكر وقعان هو هدين يشري لهاي ما أنت وكوت جواب الهاب ونسكوته النبي وهذا الكي لسي وذي نبي مركز طاء وهذا الكوي هذا كلمة كوي هذا عروة نبي جرك سوق قبناه جرك قعان سوق قبناه مغيرة بن الشعبة صحابي قال لي والنبي مركا أكتي ستاجن وواردية أهان السيف نهيستا أي النبي أكتاجن إلى لنا سيدو كانوا قباء كوفية بريد كعيدا كا يعني وانين دريس قبا هوبتي سنة وديار سنة هاي كوفية دي برتا هيدا اللي قد قال لم يشرينا قبا وما دحيسوا إلى شيء النبي مركا أكتي ستاجن هاي وقال كانوا يلا قبقى يا إنه ديبو جيست النبي صلوات واتحدر واحد مركا ميشو تاجن مركز عروة مركز وقعنتي صلى الله عليه النبي جركيسة انتو قعنت سيفتك قبفت سيفت الضبابة انتو قعنتك قبفت وحنية يعني أخر يدك عن لحية رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جركيسة قعنتك فوقي أسولي قدرك النبي قعنت على قدرك فقاطوني جركيسة عروة مركز صلى الله عليه وسلم ورنين كان قعنت هذا سيفتك كله فنا يواكم وركنكم وهابوا ساين توفيري مركز واحد ومغيرة بن الشعبة واسكرر وأضياشي سوى عروة أضياشي سوى وعمل كذا أضيجا عروة بن مسعود بأضياشي مغيرة اسكرر ساسو فيه مركز أي غدر أولست أسعى في غدرة كبد كي بلن فرقة بنايو نعسك أهايو إلا أي هبا كشقين يا بلن فريضات سميسي أظن وحصل يقول سمينا سميها إلا أي هذا وحنكون مشغول سنة خلادات كي عاد قشي إيه عاد قضائش يبتك كقشي إن كحال طو أن كحال بحيو أن تذكر رالي قليو تيبان أنكم مشغول سنة أن سيدنا دي قليمية أرنتاسي وحي كتبت مغيرة بن الشعبة رضي الله تعالى عنه وارضاه انتو سنصو إسلامين وقال كأها أيا وحي سميهي ضد بإسرائيل ويتشد وضمرين وقال له وذيه مركزو ضدكي انتو لاي وحولينا كقات انتو صوت تجي وحوليه صوت كحست أيو مركز صوت إسلامي والنبي مدينة أقويمت سقط ليك مسود داري حوله صوت عين مركز النبي وحيد صلى الله عليه وسلم أما الإسلام فأقبل وأما المال فلست منه في شيء إسلام لماذا هذا عروة وأن أقبلي لكن حولها أنا أتصاب بعد السوق قالت أنا كم تشربوا وفي رصد
بمعنى وحويان قلبه أها انتو قال كهبو حول الرعي حوله باللسو تجي دين الإسلام كسوق قالي نبي قويم إسلام نمدا دوان كاي يقول لكن حولها أنا تصور على المياه كم يشراني نمكن أضيق عروة بن مسعود ضدك أولا يبغيره حولها أصاب عي يمرك حال كذي يرالي قلين تدي أضيين تدي بكتيرة والرسول وريا أنا وأنا واحد سميسير كحال طبيعي هذا هو كعنت إذا ضمنت سيف كله فصومه بلن فريالة بقول بلن فريالة ساسو بقول عروة إنت سمعت بعد وأن سياسي أو أنا من قضية أنت وحنا بين السنة وإيش كوهيا نبي رجل الله صعد الصحابة دي ساعة عيدا كان ماشي تشوفه أنت وماشي فردي النبي وهذا هذا الكو الصعده إيشو مرينا يا بالرجل إيو سيهين إيو سي ندم سيهين إيو سي أدق الله بكران إيو سي وحسجع علين كران إيو حب جودة إيو تبردر هذا إيو سر عسكري ولين كان ماشي كقاعد الربع أنت إيشي سرجل إلى شرتا صاحب وفيري إيشي سوحي الله يبتوق قبطي وحو الله يابه والله أمك آغو بإيشي سقود عاد وحو أرك نبي هدوب حاكوضو oo ay xaaka uu tufo dhulka gaari mayso gacanta loo horsanaya haduuba xaaka soo tufo intayna dhulka gaarin baa loo kala tartamaya nin baa gacanta ku dhufsanaya la cararaya xaakadiisii baa la isku leynaya markuu gacantiisa ay soo gasho iyo wuxuu marmarinayaa jirkiisa iyo wajiga iyo waba ku subkanahayaaba amar hadduu siiyana ابتدروا أمره هدو أمر سينا أمر كان ننكي فلين لهذا يؤكل ترتميا يا أمر كان فلين أنا فلين أنا وهذا كم ننكي فلين لهذا يؤكل ترتميا هدو ويسيستنا أو نبي ويسيستنا كادوا يقتتلون على وضوئه وحيسيقا يعني إلى إسكول لا يعني بيه وكويسيست ninkii qaadan lahaa ee isku shubi lahaa ee cabbi lahaa ee barakaysan lahaa biyihiis uu ka tagayna waa la isku leynaya ee uu ku weysiistay intaa wuu fiirinaya ninka la yidhahdo curwa odaygii meesha fadhiyey waxaasoo dhan buu arkahaya hadduu hadlana oo nebigu hadlana khafaduu aswaatahum cindahu hadduu hadlana shib hal nin oo iyaga ka midoo hadlaya ma jiro intuu nebigu hadlayo waa aamusan yihiin way dhag raaracinayaan madaxaa foorara shimbir baad moodaa inay madaxa ka saaranta isma dhaqaajinayaan waxay dhegaysanayaan hadalkiisa ishana kumaba fiiqi karaan oo isha kama buuxsan karaan fiiradiisa weynayn ay weynaynayaan darteed ruuxa markaad aad u qadarinayso ood aad u jeceshahay ishaadu xataa si fiican uma fiirin karto isha kama buuxsan karti ishaadu markay ku dhacdaba way laambi weynaynta iyo qadarinta ay nabiga u hayaan xataa si fiican uma fiirin karaan ayib waxaasoo dhan baa u soo baxay odaygii curwo ahaa warkaasuu ururiyey xaaladaasuu arkay arrin baa u soo baxday waa laabtay marka wuxuu ku laabtay quraysh ilaa waa laga war sugahayay markaasuu wuxuu yidhi ay qawmi tolkayow reerkaan ka dhashay warkaalayeedu wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk على كسرى وقيصر والنجاشي والله ما رأيت ملكا يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمد محمدا إلهي بان كبارته وحنا وفدي أقول تجيبه أنا وفدي بقرب أدون ككتشر وبن وفدي بان أقول تجيبه كسرى بان قابل يقول وبقر فرس دولتي وينين فرس وحن قابل يقول قيصر وبقر كي إمبراطورية دي سيدو كريتو روم ولبدي امبراطوريده ugu weyna marka labadoodaba madaxdoodii boqoradooda waan qaabilay najaashi oo boqorkii xabasha ana waan qaabilo waan u tagay boqorro fara badanna waan soo arkay ilaahay baan ku dhaartay inaan arag buuri sida ay muhammad saxaabadiisu u weyneynayeen boqor sida dadkiisu ay u weynayaan ma arkin buuri xaalad cajiibaan soo arkay markaas uu uga warramay wuxuu soo arkay warninka xaakadiisu dhulka dhici mayso waa la ismarmarinaya oo amar hadduu bixiyo waa loo kala tartamaya
oo hadduu biyo ismariyo biyihii baa lagu dagaalamaya oo muxuu ahay hadduu hadlo kulli way wada aamusayaan war nin caadiya ma soo arag buuri ninkan ciidanku wato ilaahay baan ku dhaartay inayna iska celin karin wax yar ka horna muxuu lahaa awbaash aad soo uruurisay oo kaa carari doona wayaan buuri soo ma laakiin muxuu qaatay darsi camaliyuu qaatay in la qanciyo la yidhahdo war ka carari mayne waanu iska keen celin oo meel hiblaanno idinka adkaanayoo meel hiblaannu idinku jebinoo raggii baanu nahayoo taa waxaa ka muhiimsan waxaa la tusay darsi camali ah oo indhihiisa uu ku qaatay oo ku tusaya raggani inay rag yihiin meeshii buu qanaaco qaatay raggan inayna iska celin karin reerkiisii buu tala ula tago wuxuu yidhi war ninkan raggu wato rag caadiya ma ahee rag sidaa uga dambeeyo saa u weynaynaya madaxooda iyo hoggaankooda rag la iska celin kara ma aha ee niman yaho aynu qaadanno heshiis qaadanno ninkaa talada uu soo jeediyey aynu qaadanno oon heshiis la galno sidii uu soo jeediyey nin reer bani kinaana ah oo raggii odayaashii ka mid a ayaa wuxuu bal anigana halii kaadiyo curwow adiga war waad keentee bal anigana hadda aan ka war doonayo hala ii sugo buu hala diro kac tag bale markuu soo baxay oo nabigii saxaabadiisa ku soo baxay waa la is yaqaanaa reerku ka dhashayna waa reer la yaqaano nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam war ninkan waa hebel ninkani waa hebel waa ninka hebel la dhigi jiro وهو من قوم يعظمون البدن فبعثوها له النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka dhashay qabiil la yaqaano oo weyneeyo oo aad u qadariye geela hadiga ah ee loo keenay xaramka hadiga dad aad u qadariyuu ka dhashay ee waa kan soo socday geelii hadiga aan u wadnay soo kaakiciya talbiyadana ku dhawaaqa labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk odaga la qancinaya odaga maxaa lagu qancinaya yani nooc oo yani waxa la siinayaa darsi camaliyo annagoo hadyigii beydka ilaahay u wadnana waa kan hadyigaad arkaysaa la hortaagay xaram baanu u soconnaayoo cumraan u soconnaa waana la hortaagay intii baa qancisay odaygii markaasuu wuxuu uhi walle dadkani dadkii la hor istaagi jiray ma aha buuri mar dadka geelan wada ee hadyigan xaramka u wada ee beydka ilaahay saa u weynaynaya ee iyaguna talbiyeysanaya labbayk allahumma labbayka ku haya ma dadkaasaa la celiyaa alilaahi kuwan kuwii la celin lahaa maaha asagoo qancay buu isaguna meeshii ka noqon maxaa lagu qanciyey geelii baa la kaakiciyey kuruskaa dilaacsan calaamadii baa ka laalaada geelii hadyiga war geelan geel la hor istaagi lahaa ma aha meeshaa waxaa laga qaaday xaaladaha qaarkood duruusahan u tegi doona bay ka mid tahay xaaladaha qaarkood oo doonayso muhiimad mucayanood rabto inaad gaalka u isticmaasho qancintiisa inaad hawshaa ku qanciso haddaad u baahato waxyaalo fara badan baa kuu furan inaad samayso oo geelaa la kaakiciyey iyo talbiyada la qaaday iyo odaygana la rabaa in lagu qanciyo markaasi wuxuu yidhi subxaana allah maa yanbaqii lihaulaa'i an yusadduu can ilbeyt ma haboono buu yihi kuwan in laga celiyo ilaahay beytkiisa waa laabtay markaasuu wuxuu ku laabtay quraysh odayaasheedu wuxuu ku yidhi war geelii hadiga ahaa oo cayilan ayaan soo arkay buu oo weliba la soo calaamadeeyey oo xaramka u socda ilaahay baan ku dhaartay dadkan soo arkay dad la celiya ma ah warnimayaho aynu ogolaano dadkana cumraysteene beytka ilaah loo fasaxo mikras ibnu xafsi nin la yidhaahdo isagana oday baa wuxuu yidhi bal anigana hala diro waa ninkii saddexaad soo maha bal anaa aan ka war doono buuri waa soo tegey ninkaas markuu soo baxay oo nabiga iyo saxaabadiisa ku soo baxay ayaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam hada mikras ibn hafs wa huwa rajul fajir ninkaas waa mikras ibn hafs ninka la jira waana nin aad u xun waay fajir waay yani gaalada kala xun moogta waa nin khayr danoon ciyaal suuq oo dhib badan khayr lagama sugo ninkii nooca ahaa asagoo marka la hadlaya oo isagii nabigu wada fadhiyaan oo la wada hadlayo ayaa waxaa soo baxay haddana oday kaleeto la dhihi jiray suhayl ibnu camrin oo socda odayaashii reer qoraysheedoo socda baa ka daba yimid oo soo baxay markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam qad suhila lakum min amrikum arrinkiinnii waa fududaaday buu yidhi saxaabada ku yidhi mar hadduu yahay ninkani suhayl uu yahay alalaha arrinkeennii ilaahay faraj buu u furay waa fududaaday buu meeshaasi waa meesha la yidhaahdo tafaa'ul baa la dhahaayo
nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh magacyada iyo muuqaalada wuxuu ka saadaashaan jiray saadaal wanaagsan. tashaa'umkuna waa saadaasha xun, diyarada saadaasha xun iyo inaad makhluuqa ilaahay waxun ka saadaashato ood waxun ka filato taa waa la diiday. laakiin inaad wax wanaagsan ka saadaashato, xaggee buu ka saadaashaday? ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa suhayl. suhaylna waa sahal oo la tasghiiriyey. sahalna kelimada carabiga waa waxa way macnaa fududayn waay, fududayn. maadaama magaciisuba suhayl yahay elala arrinkeenna waa fududaaday buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. fudayd warkaasuu saxaabada u sheegay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. suhayl markuu meesha yimid oo nabiga la soo istaagay wuxuu yidhi haati uktub baynana wa baynakum kitaab. adiga annaga heshiis baan gelaynaa, qoraal baanan kala qoranaynaa, qodobo iyo bunuudna waan kala saxiixanaynaa. marka keen waraaqdii aan wax ku kala qoran lahayn alla keeno. ayib wuxuu u yeedhay nebigu sal alla alay slam marka ninkii qoraag ahaa wax qori lahaa waa cali bn abi aalib radi allahu tacala canhu ardaa. ilaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ahayd mucjiso uu siiyey asagoon waxna qorin waxna akhriyin, haddana qur-aankaa in la siiyey. marka wax alla wuxuu raba inuu qoroo dhan rag baa u qori jiray karaaniyaal ahoo wax kasta qoro, waxyiga qora. waxyigu markuu soo degaa loo qori jiray. waraaqaha uu boqorrada u dirayo isagu wuu yeedhinayaa, laakiin rag baa qoraya. raggii qoraaga nin qoraa buu yeedhay, marka cali buu u yeedhay. markaasuu yidhi caliyow waxaad qortaa uktub bismi illaahi araxmaani araxiim. heshiiskii baa la qoraya. caliyow waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. waraaqdii ugu horraysa waa ilan magaca ilahay wax lagu bilaabaa soo ma bismi illaahi araxmaani araxiim qor buu. suhayl baa soo booday, waa odaygii dhanka quraysh matalayay heshiiske. markaasaa wuxuu yidhi ama araxmaan fawallaahi maa nadri maa huwa. raxmaankana aad sheegaysa maxamedow ma naqaano buhi annaga wuxuu yahay. laakiin uktub waxaadse qortaa bismika allaahumma kamaa kunta taktub buuhi. annagu alraxmaan iyo alraxiim adigu baan warkaa kaa maqalaaye, laakiin waxaan fahansannahay oo naqaanamada ahe intaad kaa meesha ka tirto waxaad qortaa bismika allaahumma saad hadda ka horba u qori jirtay, taasaanu isla naqaanahay. lanna quraysh ilaahay magaciisa iyo sifadiisa alraxmaan way diidi jireen soo ma. waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. marka wuxuu yidhi raxmaan annagu garan mayne, bismika allaahumma baan annaga wax ku bilaabanaay oon garanaynaaye taas qor buu ku yidhi. markaasay muslimiintii waxay dhaheen saxaabadii meesha joogtay goobjoogga ah wallaahi laa naktubuha ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim. odaygani ma asagaa noo yeedhinahay? heshiiska labada dhinacba inay yani wax isla gartaan wa ma asagaan warkiisa yeelayna? wallaahi inaanaan qoraynin bismi illahi araxmaan raxiim waxaan ahayn, ama ha ogolaada ama ha diido. laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim lama tirayo, lamana bedelayo. yay yihiin? waa saxaabadii ridwaan ullahi calayh. nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi uktub bismika allaahumma. caliyow intaad tirto bismika allaahumma qor buu yidhi, say rabaan u qor. taa waa laga gudbay soo maha, qodobkaa waa loo tanaasulay. bismika allaahumma baa loogu qoray, alraxmaan araxiimna waa laga tiray. markaasaa wuxuu yidhi uktub hada maa qaadaa calayhi muxamadun rasuulu ullah. waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey muxamed rasuulka ilaahay ahaa, wixii uu suhayl kula heshiiyey waay. saa u qor buu heshiiska. muxamed oo rasuul ilaahay ah wixii uu suhayl kula heshiiyey weeye. suhayl baa soo booday haddana markaasaa wuxuu yidhi fawallah low kunaa naclamu annaka rasuulu ullah maa sadadnaaka can ilbeyt buuri walaa qaatalnaaka walaakin uktub muxamed ibnu cabdillaah. ilaahay baan ku dhaaranay haddaan ognahay buuhi inaad rasuul ilaahay tahay on qirsannahon ogol lahay maba aanaan beydka kuu diidnan buuhi, mana aanaan kulaba dagaalaneenba. ee rasuulnimadaada annagu ma ogoline
rasuulullaahi intaad meesha ka tirto waxaad noo qortaa muxamed ibnu cabdillaah odaygii cabdullaahi ahaa inuu ku dhalay baanu annagu qirsan oon isla ogol lahay taa noo qorbu inaa cabdillaahi inaad tahay qoro amaa rasuul ilaahay baan ahay hanoo hoosgelini buhi annaga hanoo hoosgelini heshiisyada marka la qorayo waa khatar soo ma odaygani waa foojigan yahay waa is-ilaalinhayaa kelimadaasuu ka dagaalsan yahay alraxmaan araxiim diid rasuulullaahina diid ka tir buu meesha muslimiintii waxay dhaheen la tiri maayo lama tirayo maxaa yeelay rasuul baa tahay rasuul inaad tahayna waa xaq sidaas daraaddeed lama tirayo suhaylow ama saa ku ogolow ama adiga kalkac iska tag nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh war maya caliyow tir buu yidhi rasuulullaahi meesha ka tir oo waxaad ku beddeshaa ibni cabdillaahi ku beddel cali bn abi aalib radi allahu tacala canhu ardaa wuxuu yidhi rasuul ilaahay gacan aan leeyahay rasuulullaahi ma tiri karta buuri rasuulullaahi gacan aan leeyahay inaan ku tiro maya buuri markaasuu rasuulku wuxu uhi sal alay slam aniga itus buuri aniga itus rasuulullaahidii muxamed iyo rasuulullahi soo laba geli mays daba yaalla maa labadooda teebaa rasuulullaahi ah farta iigu fog buhi anaa tiri ilan ma kala garanayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilan ma qoro mana akhriyo fartana ma garanayo markaasuu yidhi aniga ii sheeg teebaa rasuulullaahi anaa gacantayda ku tiri markaasuu cali wuxuu yidhi middan waay wuu tiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markaasuu yidhi beddelkeeda waxaad ku qortaa muxamed ibna cabdillaah sidii baa la qoray odaygii warkiisaa laga yahay qodobkaana waa loo tanaasulay qodobka saddexaad wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam calaa an takhalluu baynana wa bayna albeyt fanatuufa bihi waxaan ku heshiinaynaa in aad annaga iyo beytka ilaahay dhexdannada ka baxdaan ood isu kaana bannaysaan oonu soo dawaafno intaan dawaafnona aan idinka noqonno suhayl markaasaa wuxuu yidhi wallah laa tataxaddathu alcarabu annaa ukhidnaa daqta ilaahay baan ku dhaartee inayna carabi ku sheekaysanaynin in bareeshar iyo culaysna lagu qabtay oo dawaafkii kacbada xoogna lagaga qaatay oo inta nala dul yimid nala cabsiiyey cabsi inaan ku bixinnay iyo bareeshar iyo hanjabaad carabi ku sheekaysan mayso buui yani waxaa soo baxaysa way haddaan maanta idiin ogolno socodkiina inaad soo dawaaftaan sheekada la isgaadhsiini waxa weeye quraysh waa laga adkaaday oo wiilkii madiine joogay ee ka dhashay iyagaa ka adkaaday oo kacbadii xoog baa lagaga qaatay warkaasi bixi maayo kaana yeeli mayno oo maxaa xal ah marka maxaa xal ah wuxuu yidhi walaakin dalika min alcaami almuqbil laakiin taa waxaan ogolaanaynaa buuhi inaad sanadka soo socdee kan ku xiga soo cumraysataan xoogaa waxaa la yidhaahdaa xifdu maa'i lwajhi siyaadadooda yaro ilaashanayaano magac ilaalis baa markaa ku jira waad noqon oo madiinada iyo meeshaad ka timid baad ku noqon laakiin sanadka dambe ayadoo u muuqato inaan annagu kuu ogolanno aadan qasab nagaga qaadanin sanadka dambe imo oo sanadka toddobaad ah imo oo markaa adiga raggaagu soo cumraysta weliba shuruud baad ku imaanaysaa hub kale ma soo qaadan kartaan seefo unbaad magaalada la soo geli kartaan seefuhuna waa inay galkooda ku jiraan galka kama siidi kartaan mar alla markaad dhammaysataan dawaafka iyo kacbada iyo cumradana toos waa inaad u gadoontaan sanadkaa dambaan idiin ogolla nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam bal iyadana qora bal saa ha loo qoro sanad dambe sanadka waan iska noqonaynaa middii saddexaadee looga tanaasulo soo ma suhayl baa marka shardi gashaday oo wuxuu yidhi calaa an laa ya'tiyaka mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna buui shardi kalena meesha ku qorbo qodob kale ku dar oo muxuu yahay cid kasta oo annaga naga mid ah oo diintaada soo gasha oo ku soo aadda inaad noo soo celinayso muslimiintii soo islaamaysay yaa la rabaa ee soo hijroonaysay in iridda laga xidho nin kastoo naga soo islaamo oo adiga ku soo aada inaad noo soo celinaysood noo soo gacangelin doonto ku dar shardigaas markaasaa arrintu kululaatay
saxaabadii meesha joogay waxay dhahdeen subxaana allah kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaa musliman see gaalo loogu celin isagoo yimid isagoo muslima nin muslimoo soo islaamay oo gaalo ka soo fakaday oo noo yimid oo daarul hijra yimid gaaladii dib ha loogu gacan geliyo oo ha loo dhiibo say ku dhici kartaa muslimiintii arrintii waa ku adkaatay intii qodoboo la marayay qodobkana ugu adag soo saas ma cumro waanu noqon waxa kala tir tanna tir laakiin ruux soo islaamay noo soo gacan geli saxaabadii waa liqi waayeen waa adkaatay ayagoo saa ku suganoo warkiiba la wadaba oon heshiiskiiba qodobkaa la isla qaadanin ayaa waxaaba soo istaagayba nin la yidhahda abujandal ibnu suhayl ibnu camrin oo odaygan heshiiska quraysh u gelaya wiil uu dhalay abujandal la yidhaah oo yarsufu fii quyuudihi waa xidhxidhanya waa seetaysanya waa dabranya laakiin wuu siriqsanayaa siriqsiga sooma taqaana yaani geela marka la dabro ama xoolaha la dabro isagoo dabran buu wuxuu u soconayaa labada lugood buu isku dhawaynaya tartiib buu u soconaya asagoo maka korkeeda meel buu intuu dhuumasho kaga soo baxay haddana marna gurguuranahaya marna siriqsanahaya oo xidhxidhan oo ka tiinaydaysan iyo muslimiintii isku soo dhex tuuray aabbihiina waa ninka heshiiska qoraya aabbihiina waa ninka heshiiska waa imtixaan kale wa markaasaa wuxuu yidhi yaa muxamed odaygii baa dhahaya haadaa awalu maa uqaadiika calayhi an taruddahu ilaya bu cidda ugu horrayseen heshiiska kugula gelaya inaad ii soo celinayso kanaa ka mida buuri wiilkaygan hadda yimid heshiiska waa inuu isaga ku fulo waana inaad ii soo gacangelisood ii celisa buuri markaasaa wuxuu uhi nebigu sal lla alay wasalam innaa lam naqdi alkitaaba bacdu warniyo hode qoraalkii weliba maynan dhammaynine heshiis goormuu dhaqan galaa ya heshiis goormuu dhaqan galaa ya soo markii la saxiixa kadib maaha qoraalkiina lama dhammaynin lamana saxiixin wuxuu yidhi waa inuu dhaqan galo markaasuu nebigu yidhi warde weli qoraalkii maba aanan dhammaynine ha dhaqan galo wiilkan ha lagu bilaabo haddii see wax kaa yiniyo oday wax garanayaa tahay heshiisyana garan jiray see wax kaa yihi mayaba wuxuu yidhi fawallah idan laa usaalixuka calaa shayin abadan bu haddaadadan wiilkan celinaynin wax aan heshiis kugula gelaya maba jiro wixii horeo dhan waa dulcan baacuur hal bacaad lagu lisay weeye waxaan ku soo heshiinoo dhan waa ka kac haddaadan kan iga ogolaanin bu waaban iska tegayaa bu cajiib markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wuxuu ka codsaday yani ajizhu lii buuri warya waxaan kaa codsanaya kan ii daa buuri wixii kale ee soo islaamay waaban kuu soo celine laakiin waxaan kaa codsanayaa kan duruuf khaasa weeye welina heshiiskii maynaan saxiixine kan ii daa buuri markaasaa wuxuu uhi maya maa ana bimujiizihi laka buuri walla inaanan kuu ogolaanaynin markaasuu yidhi balaa fafcal warniyo maya yeel waa laisku celcelinaya war maya iga yeel buu niyo war ninkan ii daa markaasuu yidhi maa ana bifaacil ma yeelayo buuri kaama yeelayo ii celi wiilka odaygii mikris ahaayee khayrka darnaa baa meesha jooga markaasuu wuxuu yidhi bal qad ajaznaahu war aan isaga dayna buuri haddiiba heshiiskiiba wiilkan ku xidhaya wiilkan aan u dayno maya buuri suhayl baa dhahay maya ma soconaysa nebigu wuxuu go-aankii qaato heshiiskii galay in ruux kasta oo muslim ah oo muddadaa soo islaama oo quraysh ka yimaada dib loogu gacangeliyo suhayl wiilkiisanna abujandalla lagu bilaabo oo dib loo celiyo waa ogolaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh abujandal marka in la celiyaa la bilaabay oo inta la qabto xoog lagu celiyo markaasaa wuxuu leeya yaa macshara almuslimiin uraddu ila almushrikiin waqad ji'tu musliman waa iska hadar wacday war muslimiintahay war walaalayaalow war magaaladii baa laygu celin anigoo muslimaan idiin imid waa habar wacnay alaa tarawna maa laqiitu war dhibka i qabsaday sooma aragtaan wa kaana qad cudiba fi llahi cadaaban shadiidan wuxuu ka mid ahaa raggii maka aad loogu ciqaabay jidhkiisa marka ciqaab badan baa ka muuqata garaacis iyo dil iyo rafaad baa ka muuqata markaasuu le war dhibka i haysta sooma aragtaan
war dhibaatada la ii geystay soo ma aragtaan war meesha lagu sii wado war waan idiin imid war wax ila qabta buu leeyahay hadda meeshaasi meel lays hayn kara maaha soo ma rag bay baashu la booday markiiba rag baa xamaasadu la booday oo xanaaqay oo ishayn waayey cumar baa ka mid ah wuxuu yidhi wallah maa shakaktu mundu aslamtu ilaa yowmaidin buu ilaahay baan ku dhaartee intaan soo islaamay ma shakiin buu ihi maalintaa ka hor buu weligay qalbigayga shaki ma gelin buu ihi maalintaa ka hor markaasaa waxaan idhi buu nabigaan u imi buuhi sal lla alay waslam markaasaa waxaan idhi ya rasuula allah alasta nabiy allahi xaqan soo nebigi ilaahay oo xaqa ma tihid markaasuu nebigu yihi haa waan ahay markaasaa waxaan idhi buuhi alasnaa cala alxaqi wacaduwuna cala albaatil soo xaq kuma sugnin cadowga annaguna baatil soo kuma sugna markaasaa nebigu wuxuu idhi haa markaasaa waxaan idhi buu idhi calaa maa nucطi daniyata fii diinina idan maxaan dulliga u qaadanaynaa hadday arrintu sidaas tahay maxaan dulliga u qaadanaynaa heshiis dulli ah maxaan u gelaynaa xaq baan ku sugannaa haddii nala dila jannaan gelaynaa haddaan laynana naar bay gelayaan haddaan adkaannana waan adkaannay laba gooraba lib baan ku fadhinaa maxaan heshiiskan dulliga u qaadanaynaa buu oo waxaan u gelaynaa buu leeyahay oo diintanada dullinimo u qaadanayna saasaan ku idhi buu wanarjica walamaa yaxkumu allahu baynana wa bayna acdaa'ina maxaan u noqonaynaa oon madiine ugu noqonaynaa ayadoon ilaahayna kala saarin annagiyo ree maka maadna fasaxdii raggaana iska celinay waan ka adagna oo waan ka badanna oo annagoo intan ka yar baanu ka adkaanay maanta inay noo yeedhiyaan qodobo adag oo heshiis noocaasa ah oon sidaa u qaadanno dullinimada maxaan u qaadanaynaa miyaanaan dad xaq ahayn miyaadan nebi ilaahay oo xaqa ahayn maxaan saa u yeelayna cumar waa ka noqotay markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam jawaab gaaban baa la siiyey innii rasuulu ullah wa huwa naasirii walastu acsiihi buu ku yidhi cumarow rasuul ilahi baana horta nin la soo dirsaday baan allah isoo dirsaday isagaana ii hiilin doona oo ii hiiliyey iina hiilin doona mana caasinaya rabbigay tabaaraka wa tacaala meeshaa maxaa ka muuqda amarkan waa amar rabbi wato amar rabbi watona ku amar diidi maayo asagaana ii hiilin aniguna rabbigay baan ka amar qaadanayaa cumarow ma amar ilahi baa meel laga mari ma jirto adigu u hayso inay dullita inay qodobadu adag yihiin inay qallafsan yihiin inay xaqdarro yihiin laakiin nebigu waa amran yahay qaadaan la leeyahay soo saas ma marka meel aan ka mari karo ma jiro buu ihi cumarow warka waa loo gaabiyey markaasuu cumar wuxuu yidhi awalasta kunta tuxadiثunaa anna sana'ti اlbayta wanatuufu bihi intaan madiine joognay een soo soconnay soomaadan noogu sheekaynaynin baydkaad tegi doontaan waadna dhawaafi doontaan aaway dhawaafkaad noo sheegaysa nebigaa wuxuu u soo sheegay baydka waad tegi doontaan waadna dhawaafi doontaan baa loo soo sheegay markaasuu wuxuu leeyahay xataa ballantaad noo qaaday aaway waa ka nala celiyeynu laabanayna annaga waxba dhawaafin waxaad noo sheegtay aaway nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh jawaab gaaban baa iyadan la siiyey waa runtaa buuri warkaa waan idiin sheegay buuri ballantaana waan idin siiyey laakiin wuxuu ku yidhi afa akhbartuka annaka ta'tiihi alcaam buuri ani miyaad iga maqashoo kuu sheegay sanadkan laftiisa inaad dawaafi doonaan cumraysan doono mise keliya waxaan kugu idhin waad cumraysan doon waad dawaafi doonaa mise sanadkan aan kuu sheegay wuxuu yidhi maya sanadkan maada ii sheegay de waad dawaafi doontaa buuri sawar cad ma haddii lagu yidhahdo waa taajiri doontaa ee ganacso oo ballaqaad lugsi waa taajiri ee ganacso oo laba beri markaad suuqa tagtay aad waxba weydo oo tidhaahdo war aaway ballantii de ma wakti baa laguu qabtay waa soo ma sabiroo sug cumar waxaa loogu jeeda warhaadhe sanadkan kuma dhihine laakiin waxaan ku yidhi waad dawaafi doontaa ballantiina waa sidii waktina anuu kuma siin cumar sidaasuu nebigu ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh fainaka aatiihi wamudawifun bihi buuri waadna tegi doontaa baydka waadna dawaafi doontaa cumar intii kuma qancin waa soo tegey abubakar buu yimi markaasuu wuxuu ku yidhi sidii nebiga uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh abubakarow miyaynan xaq wadanin gaaladuna miyayna baatil ku sugnayn
nabigeennu miyuusan xaq ahayn maan gaalada iska celinno maxaan dulligan u qaadanaynaa waan ka adagnahay maan la dagaalanno maxaan dullinimadan u aqbalaynaa sidii oo kale abubakar ku yidhi abubakar marka waa degany wuxuu ku yidhi jawaabtii nebigu uu siiyey mid la miduu siiyey wuxuu ku yidhi waa rasuul ilaahi allahna soo dirsaday allahna uu hiilinaya rabbigiina ma caasinayo wuu ka amar qaadanaya ee mid baan kuu sheegi buuhi ninka la yidhaahdo cumarow fastamsik biqarzihi xataa tamuuta buui haddaad badbaado haddaad rabto koorihiisa qabsa buui kooraha waxa waa yaani gaadiidka fardaha iyo geela iyo marka la fuulayo shayga korka laga saare ee lagu fadhiisto gadaal la kaa qabto wuxuu leeyahay marka dariiqiisa iyo gadaashiisa iyo jidkiisa qabso haddaad badbaado rabto warkana jooji buu kuhi cumarow warka jooji amarka nebiga qaado taladiisa yeel dariiqu ku maryana mar fawallaahi inahu lacala alxaq xaq buu ku sugan yahay buu taa aad adigu dulliga u aragtuu xaq ugu sugan yahay saa ku qaada buu cumar ibnu khataab radi allahu tacala canhu ardaa mowqifka isaga saxaabada qaarkood baa la qabay oo arrinta qaadan waayey heshiis adag oo aad u khadhaadh oo dulmi ka muuqdo oo dhiiranaan fara badan gaalkan dhiiran hadduu haddana kaa adag yahay waxay aan lahayd kaa xoog badan yahay haddana aad ka xoog badanta oo maanta haddaad tilaabo ku qaaddo isaga iyo wuxuu yahay baad soo qaqaban saxaabadii waxoogaa arrintii waa u dhadhamay waa liqi waaye mar dambe cumar khataab radi allahu canhu oo dhacdadaasi dhacday dhammaatay kadib ayuu wuxuu leeyahay maalinkaa waxaan sameeyey dib markaan ka xusuustaba acmaal aad u fara badan oon ku toobad keenayaan samayn jiray buu leeyahy maalinkaa khaladka aan galay iyo waxaan sameeyey saasuu macnaha adiga warka murtidiisa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo quraysh heshiiskii bay kala saxiixdeen qodobada heshiiskuna waa kuwa aan soo sheegin waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin 10 sano oo maanta ka bilaabata adi iyo annaga dhexdeenna heshiis baynu nahay xabad joojin ha laysu socdo dadku ha nabad galeen xabaddu ha istaagto 10 sano heshiiskay ka mid ahaa heshiiska waxaa ka mid ahaa qabaa'isha waddanka degan ee carabta ah qoladii adiga bahwadaag kula noqotona xukunkaagay qaadan intii annaga bahwadaag nala noqotona xukunkanagay leeyihiin dadkii waa qaybna waxay gashay nebiga xilfigiisa iyo bahdiisa xataa qabaa'il gaala ah qabaa'ilna waxay xilfi iyo bahwadaag la noqdeen quraysh labadaa xilfi baa lagu kala biiray markii la dhammeeyey qoraalkii heshiiska oo uu dhammaaday ayuu nebigu sal lla lay slam saxaabadiisa marka amar siiyey wuxuu ku yidhi quumuu fanxaruu istaaga oo xoolaha aad wadataan qala geela gowraca oo xoolaha qala bimacnaa waxa weeye haddaad xaj u socotay ama cumro u socotay oo lagaa hor istaago meesha lagugu hor istaago ayaa waxaad wadata lagu qalaa waana la noqdaa xoolaha qala buu ku yidhi oo xiirta waynu laabanaynaa amarkaasuu bixi raggii la yaqaanay ee markuu amarka bixiyo amarkiisa ku tartami jiray isku layn jiray hal ruuxoo istaagaa laga waayay hal ruuxoo amar qaataa laga waayay fadhigaa la daystay hal nin oo isxiiranaya iyo mid neef gowracaya midna ma jiro waa waxaan saxaabada lagu aqoon jirin nebigu sal alla alay wasalam waa xanaaqay waa ka xumaaday arrintii way dhibtay ayagu amar diidda maaha saxaabadu ma amar diidayaan laakiin rajo waxay qabaan ama waxoogaa haddaad u yara kaadisaan xagga rabbi uu ka yimaadaa xukunkan in la bedelo bal wax yar u yara kaadiya laanna hadda kahor baa waxay yaqaaneen dhacdooyin noocaasoo kale ah oo nebigu intuu amray waxoogaa ay muxuu ahaa yaro sugeen xukunkiiba la bedelayba waxaa ka mid a khaybar oo kale khaybar markay qabsadeen ayaa waxay sameeyeen way gaajaysnaayeene dameero intay qasheen bay dabka saarteen nebigii qaylaa soo gaadhay rasuul ilaahay oo dameeraa la qashay wayna karayaano hilibkii weli lama cunin laakiin way karkarayaano hilibkii inuu bislaaduu ku dhowya nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam daadiya weelashana jajabiya way ku soo noqdeen waxay dhahdeen rasuul ilaahay oo mise waan daadinaa weelashana waan dhaqannaa maya weelasha dhaqda bur marka haddaadiyo weelasha dhaqda sooma marka waxay sugayaan marka ay waxoogaa cagta dib u yara dhigeen waxay isleeyihiin xukumkani
أما وح إسبدل كيما داو حق الرب أي كيما دا فتحي والنبي يعني وحوغا بالأرنتان أنو يرى عكتو يردقو رج شيء قبان نبي صلوات ربي وسلامه عليه الصدح قور مركو كعلي ورحيرتا حولها نقلع واحد دقاقين ولا لا إيه ويسقى صور دقاق ورقاسو وحو قال حاسكي سي أم سلمة مركو أسوى قال وحو أشيغي وحو كلا كل ميدادك دبكن أي قبصدي بر أم سلمة دبكن أي قبصدي دادكي أمركي قادم وهاي محان سميه مركاسي النبي وحيتي رسول الله أتحب ذلك ما تعشى إني سميه إني أمرك قاتل مرة هابي اخرج ثم لا تكلم أحدا منهم كلمة حتى تنحر بدنك كما كتر وتدعو حالقك فيحلقك نن أيوة كم إذا الله اللي انت أضبحضو أدو حولها يقعد ودتي هرت الجورع كوب اللو كيتي محيرها أهانا ويرو أو تمها حيرس كوب اللو مركي أركان أديكو السمينية أيها كل راعي دون بيت هذا الكسكتشوش فعل كوب اللو نبي صلوات ربي وسلام عليه تلدي أم سلمة وحوين بقى قبحي وصابحي صلوات ربي وسلام عليه مركز وحو بالله إنه حوله جورعه تمه سين حيرو مركز الصحابة أركان نبي وهوشي كتلاب صبي قاموا فنحروا وجعل بعضهم يحلق بعضا حتى كاد بعضهم يقتل بعضا غما وحي بالله من كل إيه حوله كدريران ولا جورعه وتمه سحيران oo qaarkood qaarka kale waxay wasigteenba inay murug ay la dhintaan xoolii baa la qalay waa la xiirtay waa la diyaar garoobay markaas waxay bilaabeen inay noqdaan oo noqosha marka la isu diyaariyay heshiiska qodobkiisii ahaa marka ciddii timaado soo islaamto oo naga soo tagto adiga ku soo aadan noo soo celi qodobkaas ayaa wax lagaga noqday quraan baa soo degay qodobkaas qayb ka mid ah soo saaraya يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وحال الهشيس كاد قشين وعلين تضدك كصاب سنة دمر كمؤمنات كي كمتشران وحال علين كروانين رقعة أما دور سوء إسلامتي أيضا لم يعلن كرو امتحانا إني إيمان كربكيه وإن الدنك لأو إيمان هذا تاء وغاتان هألمنا الشيء كي مركا والله خصيصا محل بو خصيصي رجع كليه صلا دمر كي والله قصار وحكلوا ماشى يمين أيضا إن صحابتي اللي يراهدوا دمر كي قالوا قبتين حرق جوضها سيها يننا ولا تمسكوا بعصم الكوافر dumarka gaalada xarigooda ha haysanina markay soo degtay rag badan oo Umar uu kamiyay baa dumar ay qabeen oo Maka ku dambeeyay oo gaalaha iska fureen gaaladii Maka joogtay baa guursatay nabigu marka waa soo laabtay intaasi markay dhacday Madiina ku soo laabtay intuu jidka ku soo jiro Madiina u soo socday ayaa waxa soo degtay suurada la yiraahdo inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ويتم نعمته عليه سورة سو كاملة سودتي أول ليه هي بعد ذي بعدي وحيبة أهيد بفتحي يفرش أهيد نصر يقول يلب أهيد وعنو تجدونه هشيس كحديبية قد بديسو سيدا أو أدقيهين سيبو النصر يقول كن نقضي وإلهي أقول المامي لأن قول بأقول المامي markaas waxa Allah amaanay muuminiintii heshiiska ka qayb gashay muuminiintii beecada gashay yaani waxa laga hadlay rabbi dagaalkii uu baajiyay waxa laga hadlay yaani jaahiliyadii waxay ku kacday quraysh waxaasay suuradu macnaha faafayso ka dhashay heshiiskaas saas uu ku dhamaa heshiiskaasi saas uu ka dhamaa waxaan raacinayna oo insha Allah taala gabagabadiisa aan ka dabageynayna bi idin Allah qissa yaro iyadana la xiriirida heshiiska isaga wuxuuna ahaa nabigu markuu magaalada Madiina yimid ayaa waxa yimid nin la yiraahdo Abu Basiir wuu soo islaamay nin reer Quraysheed uu ahaa wuu soo islaamay nin la yaraana waa markuu soo islaamay buu soo hijrooday nabigu Madiina ugu yimid isagoo soo cararay Quraysh markay ka war heshay ninkaasi inuu Madiina aado islaamay laba nin bay ka soo daba direen
waxay yidhahdeen maxamed u taga waxaad tidhaahdaan ballanteennii noo oofiyo ninkan noo soo gacan geli heshiis baa inaga dhexeeyey markay nebiga u yimaadeen labadii nin abubasiir baa la soo qabtay gacantaa laga geliyey labadii nin baa loo dhiibay kaxaystaa la yidhi ila waa heshiis wuu raacay labada nin laba seefood bay wataan markay magaalada waxoogaa ka soo baxeen oo ka soo kabgo-een oo dalxulayfo meel la yidhahdo ay marayaan isagiina ay wataan oo maxbuus uu yahay ayay marka intay degeen ba waxay bilaabeen inay timir cunaan timir ay wateen inay cunaan ayagoo timirtii cunaya ayaa abubasiir wuxuu ku yidhi labadii nin mid ka mid a wallaahi innii la araa sayfaka haadaa jayidan buu ku yidhi ilaahay baan ku dhaartay waxaa ii muuqata seeftaadan inay tahay seef aad u qiimo badan wariga seeftan xaggeed ka keentay qiimo badana oo quruxsana kii markuu sidaa ku yidhi fastallahu alaakhar kii kalaan seeftiisii galka ka siibay markaasaa wuxuu yidhi ajal wallaahi innahu lajayid ilahay baan ku dhaartay haawd waa seef aad u qiimo badan way fiicanta laqad jarabtu bihi uma jarabtu bihi buui waan tijaabiyey oo waan tijaabiyey oo waan ku dagaalamay oo intaasaan haystay seef la mida ma arag buui wallaahi waa qaalib seef caadiya maaha waaban arkay inaysan caadi ahayn ayib intii baa la isdhaafsan markaasu wuxuu ku yidhi abubasiir arinii andur ilayh buui wariga bal ii dhib aan fiiriya buui baashan baal caadiya maba hee bal aan fiiriya ii dhib buui waxa yar gacantayda soo geli ninkanna waaba ishalmaansan yahayba faamkanahu minhu seeftii buu u dhiibay seeftii markuu u dhiibay fadarabahu bihi xataa barada seeftii intuu ku dhuftay buu dhulkaba lama gaadhinba naftii kow qoortuu u casiyey waa dilay kii markuu dilay wafara alaakharu yacduu kii kale naftu u yaaba waa cararay meesha dadku ugu dhow uun u carar buu is yidhi xaggee dad ugu dhow madiina nebiga iyo madiinuu dib ugu soo carar kiina waa daba ordayaa isagoo eryanayoo daba ordayoo seeftii u siiban tahay kana naftu hayso ayuu masaajidka isku soo tuuray waa kii gaalka markaasuu yidhi maxamedow saaxiibkay waa la dilay wa innii lamaqtuul buu saaxiibkay waa la dilay anna waan dilnahay buu eniyow i badbaadi buu hay daba qabo nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laqad ra'aa haada ducran buu walle kani wax laga naxo waa arkay buu ya saaxiibkii oo naftii la garab dhigay oo madaxiisiina meel yaal jidhkiina meel yaal iyo isagii oo seeftii oo dhiigla lala daba ordahayo walle kani wax laga naxo waa arkay buu nebigu sal alay slam abubasiir baa nebiga u yimi sal alay slam wuxuu rasuul ilaahi yaa nabiy allah nebiga ilaahayow qad wallaahi awfa allahu dimmataka buuri ilaahay ballantaadii waa oofiyey buuri waad i gacan gelisay ballantii ilaahay aad la gashay dadka aad la gashayna waad oofisay waad fulisay buuri qad radadtanii ilayhim waad i gacan gelisay waad ii dhiibtay buuri faanjaanii allahu minhum ilahay baana iga badbaadiyey buuri ee waxaad samaysaa ninkan iidda aan dilay war abubasiiro inaga daa buu nebigu sal ly slm abubasiir inaga daa nebigu markuu arkay abubasiir wuxuu ku yidhi waylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad hooyadii hooggeede eh walle kani waa dagaal ooguu yidhi walle kani waa dagaal ooga cid u hiilisa hadduu heli lahaa walle kani waa dagaalyahan buu yidhi cid uun garab u noqoto hadduu heli miscarku waa dab huriyaha yani ninka dagaalka huriya waa miscaru xarbin la yidhaha walle kani waa dagaal huriye hadduuse heli lahaa cid garab istaagta buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalam aleyh yuu ku jeedaa abubasiir abubasiir markuu hadalkii nebiga maqlay wuxuu ka fahmay haddiiba odayaal kale yimaadaan inuu gacan gelin doono low kaana lahu axad fahamkaasuu qaatay fahamkii markuu qaatay wuu iska dhaqaaqay marka wuxuu aaday meel badda xeebteeda ah oo ganacsiga quraysh iyo safarteedu ay mari jirtay oo halbowlo u ah magaalada maka iyo ganacsigeeda xeebta baddu iska galay keligii isagoo ah meeshaasuu dabtaa ugaabuu iska eryadaa keligii buu isaga nool yahay ilaahay buu ku caabudaa dowladdii nebigana wuuba ka hoos baxay ee ballanta gashay nin alla ninkii soo aadana wuu iska celin
meeshii isagoo keligii ku nool waa nin keligii oo dawlad awaa adoo waash nin keligii oo dawlad isagoo meeshii ku nool baa waxaa ka war helay raggii maka lagu haystay ee maka lagu cadaadinayay ee Abu Jandalkii la celiyay aabihii ceshaday uu ka mid yahay raggii baa ka war helay ay ka war heleen war Abu Basiir ma maqasheen meeshan dawlad iyo ka samay keligii buu duur meeshan ku nool aan aadno ila dawladda Nabi Maxamed haday aadan wala soo celinaysa wala soo dhiibi kanaan ballan ku jireen inoo geeyeen Abu Jandal baa soo fakaday Abu Jandal wuxuu yiri Abu Basiir buu yiri nin kasto Quraysh ka soo fakado soo islaamada xagga nabiga maba aadee Abu Basiir baa lagu beeraa eeshana nidaam ay ku fakadeen meesha laga soo baxay halkaas la aada koox bay marka noqdeen xoog badan oo sahlanayn waxay sameeyaan marka safarta Quraysh iyo wax kasto Quraysh shaqo ku leh ama calaaqa la leh bay jidgooyo ku sameeyaan bagtay ka saaran waa dhacaan waa dilaan way boobaan lamana helo haddii lagu soo duulana waa ciidan yaro uba dhuumanba sooma waa dagaalka loo yaqaano gorilla xarbul isaabaad bay la galeen waa koox yar wax ka xoog badan oo aragtana way dhuuman markii laga tagana jidko dhan bay wayda galayaan oo meel la marmale Quraysh nafta qabatay si yaran bay garan waayeen markaas waxay sameeyeen nabiga u soo cidirsadeen oo ay ku yiraahdeen ilaahay baanu kugu weydiisanayna iyo qaraabtinimada naga dhaxaysay Muxamadow nimanka nooga yeer bay dhaheen nimanka iyaga nooga yeero soo xare ballanna waxaan qaadaynaa hadday ku yimaadaan inaan soo raadsanayno meeshaasan kaga xabnamay waa rag wax iska celiyay soo saasma meeshii bay yimaadeen nabiga u yeeray sallallahu alayhi wasallam madiina yimaadeen dawladii nabiga ka mid noqdeen salawaatu rabbi wa salaam alayhi meeshaasi waxa soo degtay riwaayada qaar kood leeyihiin wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkah ayadaasay ku fasiran qaar kood laakiin muxuu ahaa tafsiirkeedu waa tii hore soo tilmaanay way macna sidaasay marka meeshii ku yimaadeen Qurayshna dhibkoodii kaga nabad gashay oo nabiga salawaatu rabbi wa salaam alayhi ugu yimaadeen qisada sulhul hudaybiyah iyo heshiiskaasi sidaas oo ahaa taqriiban dhacdooyin kale oo jaanibiya waa jiraan oo mesela roob da'ay intay Hudaybiyah joogeen waa jira oo qisadiisa xadiiثu ku soo arooray laakiin warka murtidiisa iyo gabagabadiisa iyo qisada Hudaybiyah iyo nabiga wixii dhaxmaray reer Quraysh iyo siday ku timi sidaasay ahayd ajandayaasha iyo qodobada lagu heshiiyeen waa kuwan soo tilmaanay 10 sano inaan la dagaalamin oo dadku nabad galaan iyo qodobadii kale soo tilmaanay markii heshiiskaasi dhamaaday laba qolo niman la yiraahdo reer Bani Bakar iyo niman Khuzaaca la yiraahdo oo laba qabiilo waaweyn oo deegaanka ka mid ahaa bay midna nabiga xilfigiisa ku biireen midina Quraysh xilfigeeda ku biirtay labada qabiilna daris bay ahaayeen labada qabiil oo qolana nabiga ay ku tirsan tahay qolana ay Quraysh ku tirsan tahay ayaa marka isku dhici doona sanadka 8aad oo islayn doona labadoodii markay islaayeen Quraysh baa waxay u soo hiilisay Banu Bakar oo xilfigooda ku jiray Khuzaaca la isugu tagay Khuzaaca marka la isugu tagay nabiga xilfi bay la lahaayeen Khuzaaca nabiga u soo cidirsadeen waxay dhagan annagoo xilfigaagii ah ayaa dibna loo geystay Banu Bakar iyo Quraysh oo iswadataan la dagaalantay nabigu salawaatu rabbi wa salaam alayhi markaasuu diyaariyay ciidan oo ugu hiilinayo reer Khuzaaca magaala marka waa muslim waa gaalo laakiin gaalaha ahaadeen nabi maxamed bay xilfi leeyihiin ciidanka baxay sanadka 8aad waa sababtii uu nabigu ku furtay magaalada Makka laba sana ka soo wareegtay heshiiskii Hudaybiyah iyo furashada Makka heshiiska xabad joojintuna meeqa sano ah soo 10 sano ma ahayn laba sano markuu socday heshiiskii waxa jabisay Quraysh say ku jabiyeen لأن waxay la dagaalameen dad nabiga ku xisaabsan iyo qabiilkii Khuzaaca oo nabiga la xilbiya taasi waxay noqotay inay ballantii ka baxeen nabigu waa ka ku duulay makana ka qabsaday sanadka 8aad waa sanadka marka oo nabigu maka kala wareegay salawaatu rabbi wa salaam alayhi laba sano u dhaxaysay heshiiska Hudaybiyah sanadka u dhaxeeyay 7aad waa sanadka la yiraahdo umratul qada sanadkii xigay buu nabigu laabtay makuu ku noqday sidii heshiisku uu ahaa uu soo umraystay isagii saxaabadiisa iyagoo nabad qabay soo noqday
sanadkaasi cumradii baaqatay sanadkaa hore ayaa lala yimid oo nebigu cumraystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhacdada xudaybiya iyo tafaasiisheeda iyo suuradiiyo siday wax u dhaceen marka la soo ururiyo sidaasay ahayd maxaa laga faa'iidaysanaya oo duruus ah maxaa nolosheenna ku saabsan aynu ka qaadan karnaa maxaa muxuu ahaay fiqiya ama masaa'il fiqiga ku jira insha allah tacaala xalqo kale baynu u ballansannahay oo aynu kaga hadli doono duruusaha laga qaadanayo dhacdadaas muhimka ah iyo heshiiskaa nebiga dhex maray qurayshin intaasi ayaanan insha allahu tacaala xalqadaa hore kelimadeeda ku gabagabaynaynaa ilahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuuna waafajiyo wixii khayra wixii sharana ilaahay tabaaraka wa tacaala naga sarfiyo wixii khaladana inuu naga cafiyo nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kii wanaagsanna raaca kiisa wanaagsanna raaca hada billahi tawfiiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى شيخها وقدر ميسان كيس حسناتك إننا نقول قولك ونحسن قات إلهي هينا قدقو